bilowga taxana waxaan aragnaa aktarkeena isagoo jiif mid ka mid ah sariiraha isbitaalka waxaan lagu magacaabaa Kaan wuxuuna CEO ka yahay mid ka mid ah shirkadaha soo saarta cabitaanada xunxun calaashan qamriga gudihiina waxaa soo gashay Jia oo koob biyaha wado Kaan markuu indhaha u kala qaado wuxuu ku codsaday inuu u soo dhawaato waxayna moodaa inuu u mahad celinayo iyadana kula uma baahan inay ii mahad celiso adigoo khatar ku jira oo ku arkay waana ku badbaadiyay xitaa booskaaga haddii ay ku jiri lahayn bisad ama xaaladaasna ay ku sugnaan lahayn aniga waa badbaadin lahaa Kaan wax kala uu caday atriishada hal shumis dhakab ha ku siiyo idin inta iska fujis kula adiga kalma waalantahay inaad dacwad ka gudbin karo ma ogtahay Kaan inta soo fariisto kula qof heshiis shumis ila gal waliba maalin walba lacagta rabtaa ku siinaa jeenadalkiis inta la yaabtay ay soo baxday balse markii gacantii ayuu qabtay isagoo kule heshiis shumis ila gal wax waxa aad doonto diyaara ku lahay qiimaha rabta sheego haddaba saa wax walba u faano muuqaalka dib ayaa loo celinayaa waxayna aragnaa Jia iyada oo shaqo ka soo doonatay isla shirkadda uu CEO uu ka yahay Kaan iyada oo rajeynaysa interviewgan maanta inay ku guuleysan doonto sidoo kale Kaan markuu yimid xafiiskiisa dhakhtarkiisa waxa uu weydiiyay sababta uu u soo baxay maadaama aan loo ogolayn inuu soo socdo xaaladiisa caafimaadna aysan wanaagsaneyn balse Kaan ayaa u sheegay muddo 6 bilood inuusan imaanin shirkadaani intaan kadibna uusan isqarin karin dadkana ay u maleynayaan in uu dhintay wuxuu dhakhtarkiisa weydiiyay inta uu hartay calaashan geeridiisa inta ka dhiman wuxuuna u sheegay cidna inaysan ogeyn laga yaabo inay berito ay noqoto dhanka kale waxaanu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaan imtixaan looga qaadayo waana inay dhadhamiyaan qamriga iyaga oo qeexaya astaamaha iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay qamrigani isla markaana atriishadeena waxaa wadisay wacan inay u qeexdo iyadoona interviewgii ku guuleysatay balse islaantaani ayaa u timid waxaana u sheegtay inay aad kaga xun tahay calaashaan maadaama aysan soo buuxinin shuruudaha laga rabo qofka shaqaalaha ee kambanigana uu qaadanayo calaashaan experiencegeeda iyo meelaha ay kasoo shaqaysay aad ayuu u hooseeyaa xabadana waxa uu sheegtay inay aad kaga xun tahay aysanna waxba u qaban karin dhan kale waxaynu aragnay kii Kaan ahaa saaxiibkii ayuu dharkii ka badashay si uu u qiyaameeyo saxaafadda dibadiina markuu u soo baxayna saxaafaddii waxay bilaabeen saaxiibkiisii inay daba kacaan isagana si tartiib ah isaga soo baxay markiina saxaafaddii ayaa ka wareeshay waa ayna soo ceelsadeen waxa uu cararana isaga ee xaaladiisa ay xun tahay suuligani ayuu soo galay si lamidana suuligani waxaa ku jirta atriishadeena markiina waxay bilaawday qayli inay afka ay furato iyadoo weydiinaysa waxa uu halkaan uu ka qabanayo balse Kaan waxa uu sheegay suuligani inuu yahay mid ragga raaligelin ayayna ka bixisay markiina waxay damacday suuliga inay ka soo baxdo balse Kaan xaaladiisa aad ayuu xun tahay markiina istaagii ayuu ka dhacay Jana waxay bilaawday caawimaad inay dalbato balse waa ay heli weyday qof u soo gurmado markiina waxay bilaawday gargaar degdeg ah inay u fidiso iyadoo afka neefka siinaysa Kaan waa nin rag markii waa uu soo miirsaday atriishadana sida ay isbitaalkii ugu soo kaxaysay waqti xadarkana ku soo laabano Kaan atriishadana waxa uu soo bandhigay heshiis sumisa markiina waa iska diiday meesha ayna isaga soo dhaqaaqday in cabar kadib dhakhtarkii ayaa u yimid ninkii Kaan ahaa wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay inuu nasto balse Kaan ayaa dhakhtarkii u sheegay inuu fiican yahay tamar aad u tiro badanna uu helay dhakhtarkana hadalkiisa aad ayuu la yaabay wuxuuna weydiiyay waxa uu sameeyay cid u timid Kaan isagoo aan u jawaabin ayuu dibadii u soo baxay si uu ugu dawa yimid atriishadeena balse mar hore ayay baxday dibadna waxa uu bilaabay dhakhtarkii saaxiibkii inuu u sheego markii uu soo xijiyaa inay dhunkatay isagana uu soo miirsaday waliba isagoo helay tamar iyo firfircooni mar kale ayuu xaqiijiyay wuxuuna dareemay inuu soo bogsanayo markay dhunkatay gabadhaasi isla markaana dhakhtarkana waxa uu sheegay Kaan gabadhaasi insamkeedii inuu u baahan yahay calaashaan markuu gudihiisa insamkaasi uu galo uu bogsanayo Kaan saaxiibkiisii dhakhtarkani waxa uu sheegay si uu u bogsado dhakhtar walba inuu u aaday balse haddii waqtigiisa uu dhamaado inuu dhiman doono calaashaan inta uu harsan inuu ku raaxaysto nolosha hadalkana markuu maqlay saaxiibkii aad ayuu kaga carooday wuxuuna u sheegay inuu u keeni doono gabadhaasi markiina raadinteedii ayuu galay dhan kale waxaynu aragnaa Jia waxayna ka shaqaysaa dukaan lagu iibiyey qamriga markiina waxay bilaawday inay fariin u dirto saaxiibkeed iyadoo weydiinaysa imtixaankii inuu ku guuleystay iyo in kale balse saaxiibkeedii online maan markiina shaqadeedii ay iska gudagashay sidoo kale waxaynu aragnaa Kaan saaxiibkii isagana halkaan inuu ku sugan yahay wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu weydiiyo qamriga ugu qaalisan ee halkaan yaala markiina dhaladaani ayay u keentay iyadoo u sharaxaysa xariifkaana kulaha qof iyo single ma tahay iyadana waxa ku jawaabtay maya saaxiib ayaan leeyahay markiina waxay weydiisay sababta uu weydiiyay su'aashani maadaama uusan xaq u lahayn ee tahay wax iyada private u ah markiina saaxiibkeedii ayaa soo wacay wuxuuna sheegay imtixaankii inuu ku guuldareystay markiina waxay bilaawday niidii inay u dhisto iyadoo u sheegaysa marnaba inuusan ka niyijibin riyadiisa maalinna uu gaari doono markiina xariifkana waxa uu sheegay inuu rabo in uu baro qof isaga noloshiisa muhiim ku ah iyadina waa ay ka aqbashay markiina waxay soo aaday goobtii ay ku balameen waxayna aragtay saaxiibkeed oo la socda islaantaani waxayna moodaa inuu yahay hooyadiis balse markiiba waxa uu sheegay inay tahay gacalisidiisa marnawna isguursan doonaan atriishadeena qalbadii ayaa jabtay saaxiibkeedna waxa uu sheegay muddo 3 sano ah inay wada socdeen iyadana weligeed uusan jeclaanin hadalkana atriishadii qalbadii ayaa ka jabtay waxaana bilowday inay ku cawaado inay aad u jeceshahay mar walbana ay ku taageeri jirtay riyadiisa si uu u gaaro marnabana aysan ka filanaynin sidaani inuu ku sameeyo islaantan ayaana aad u carootay waxayna damacday inay garaacdo atriishadeena balse markiiba Kaan iyo saaxiibkii ayaa ka soo gaaray isagoo hal xabo sakuura ku dhufanaya xariifkaani markiina waxa uu sheegeen muddo 3 ilbiraqsi gudood inay ku raaligeliyaan atriishadeena haddii kalena booliska loogu wici doono xariifkaani iduqdayna cajuusadana iyaga oo ku
xun ayay raaligeliyeen meesha ayayna isaga soo tageen. Dabeedna halkan ayay yimaadeen. Jen waxay bilowday cabitaan aad u tiro badan inay isku daldasho iyada oo sakhraar noqonaysa. Waxaana bilowday Khan inay kaga mahadceliso caawintii uu u fidiyey. Waxaana u sheegtay inay tahay qof daacad ah iyadana maalin ay caawin doonto. Khan ayaan u soo dhawaaday iyadana dib ayay kaga degtay iyadoo leh marka la rabtaa miya inay ishmiso kaliya inay dhunkato waxa awoodi doontaa marka xiriir wada sameysano. Haddana xiriir diyaar muu yahay waa qalbi jabsanahay. Khan wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn xiriir inuu la sameeyo waqti xaadirkaani. Wuxuuna u sheegay inuu rabo gurigeeda inuu geeyo balse waxa uu ogeysiisay inay garanayso halka uu ku yaalo gurigeeda. Nasiib xumo leh intaysan dhaqaaqin waa ay mirbeeshay. Khan waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro xaggii gurigeedii ayuu u soo qaaday. Guriga markii uu keenay ay soo miirsatayna waxay weydiisay cidda uu yahay iyo waxa uu halkan uu ka qabanayo. Khan intuusan u jawaabin ayay u sheegtay inay garanayso uuna yahay ninka ku dhex dhunkaday isbitaalka bilaa fasax. Calaasha waxay taagan tahay adigoo aan i warsanna iska kee dhunkatay. Markiina Khan waxa uu damcay inuu soo baxo balse markii waa ay ku dhigtay iyadoo sheegay suuli inay u baahan tahay calaasha mataga ay hayso. Waxaana ka codsatay inuu u qaado xaggii iyo suuliga. Khan isagoo aan doorasho kalaysan ayuu ka aqbalay. Wuxuuna isku dayayaa inuu soo xambaaro balse lama filaan ay isugu dhunkadeen labadooda. Subaxdii xigtana Jia markii ay soo toostay shaqadiina isu soo diyaarisay. Halkan waxay kula kulantay ninkii Khan oo ka soo baxay dhismaha ka soo horjeeda. Markiina waxay wax ka weydiisay xaaladiisa caafimaad isagana waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay. Wuxuuna ku wargeliyay inuu soo degay dhismaha ka soo horjeeda calaashaan diris ay yihiin. Wuxuuna weydiiyay inay soo dhaweynayso in kale. Aad weyn waliba waxa aad ugu faraxsanahay inuu diris ila noqdo wiil aad u qurux badan sida adiga oo kale taa. Markiina Jia waxay bilowday inay soo aado dukaankii ay ka shaqeynaysay. Halkan waxay kula kulantay saaxiibkeeda isla shaqeynayeen. Wuxuuna wax ka weydiiyay inay caadi ay tahay in kale. iyadana waxa uu sheegtay inay qalbi jabsan tahay saaxiibkeedana uu ka tagay. Asna kula saaxiiba xal gurigaaga markaa imid qof kale oo ku arkay isagoo aan dhar wadan. Calaashaan shaati la'aan oo ahaa iyada ayuu dhinkanayay. Atriishadina hadalkan markaa maqashay aad ayuu argagaxday. Dhan kale ninkii Khan waxa uu la kulmay saaxiibadii. Dhakhtarkan waxa uu weydiiyay inuu dhunkado atriishadina in kale. Muuqaalka dib ayaa loo celinayaa. Waxaanu aragnaa atriishadina ninkii Khan markii ay dhunkatay waxa uu damcay inuu ka istaago balse nasiib xumo silama filaana ayay ugu dulma tagtay. Khan intuu shaatigiisa gaajinayay calaashaan uu nadiifinayay silama filaana halkan waxa uu soo galay atriishadina saaxiibkeed qalad ayuu fahmay. Markiina waxa uu bilaabay booliska inuu waco. Halkan booliska markay yimaadeen Khan waxa uu sheegay inay diris ay yihiin oo na arkay iyadoo dhibaataysan sidaas darteedna uu caawiyay. Booliskana waxay ka codsadeen inuu u cadeeyo inuu gurigaani u degan yahay. Markiina Khan waxa uu bilaabay saaxiibkiisa inuu ka codsado inuu u kireeyo guriga ka soo horjeeda atriishadina. Markiina baasweerkii ayuu ku soo wareejiyay isagoo aan daahin. Booliskana waxay rumaysteen gurigaani inuu degan yahay. Dib aan ugu soo laabanay waqti xaadirkaani Khan wuxuu atriishadina ka codsaday inay caawiso. Markiina waa ay ka ogolaatay. Gudihiina markay soo gashay waxay bilowday jikada inay u gasho. Xoogaa maraq ay ugu turtay. Markay u keentayna waxay weydiisay dhadhankiisa sida uu yahay. Khan waxa uu sheegay maraqaani inuu yahay markii ugu horeysay uu caawayo balse dhadhankiisa uu wanaagsan yahay. Mar qura ayuu si kaftan u dhahay qof walba aad aragtay sidan ma u daryeeshaa calaashaan sidan ma u furfuran tahay. Tani waa sababta mar walba oo qalbiga lagaaga jibiyo. Atriishadina waxa uu sheegtay ninkii Khan inay tahay gabar wanaagsan naxariis badan. Markiina gurigeedii ayay soo aaday iyada oo ninkii Khan uu daawanayo calaashaan indhaha ayuu la raacayaa. Dabeedna atriishadina saaxiibadeed ayay soo raacay. Intay halkan socdeen waxay arkeen boor halkan suran waxaan ku qoran nin lagu magacaabo Philip. Isla markiiba atriishadina saaxiibadeed waxa uu sheegtay ninkan shiinaha haduu yimaado inay la kulmi doonto. Dhan kale ninkii Khan dhakhtarkiisa waxa uu sheegay xaaladiisa inaysan caadi ahayn. Saameynta shumiskana ay baabaayso 24 saac walba. Uuna u baahan yahay 24 saac walba mar inay dhunkata atriishadina. Dhakhtarkiina waa uu soo baxay. Kana saaxiibkii waxa uu weydiiyay sida uu qanci doono atriishadina maalin walba inay dhunkato. Atriishadina iyadoo shaqadii joogto waxa ku soo boqday ninkii Khan isagoo wax u sida. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inay soo wada cashayaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Labadooduna waxay bilaabeen inay isu soo raacaan. Intii halkan socotana atriishadina ninkii Khan waxa uu sheegtay kow inay ka weyn tahay labana inuusan ku ciyaarin lacagta familkiisa maadaama uu ka soo jeeday reer qani ah. Isagana waxa uu weydiiyay sidoo ay ku ogaatay. Xaliimadan kula aad u daayar tahay. Waxaan nila muuqataa sanadka koowaad ee dugsiga sare inay hadda ka baxday. Marka macquul ma aan lacag intaas leeg inay shaqaysato. Khan intuu dhalo cadeeyay ayuu bilaabay daamankii inuu ka qabto isagoo leh aad u qurux badan tahay. Aragtida dadka kale ku arkaysana aad ay ugu duwan tahay. Dibadna halkan ay yimaadeen labadooda waxaana bilaabeen inay halkan ku wada cashayaan. Ninkii Khan waxba soo riixaya wuxuuna rabaa inuu la hadlo atriishadina waxna uu u sheego balse waa uu kari laayahay. Waxa uu bilaabay inuu meermeereysto isagoo marba wax ka weydiinaya dhadhanka cuntada. Jana aad ay ugu jaawartay waxaana fahmi laada waxa uu ka hadlayo. Ugu dambeyn ninkii Khan waxa uu isqalqariyo ugu dambeyn naf ayuu isgeliyay wixii calooshiisa ku jira ayuu banaankii keenay isagoona u sheegay Jia in uu rabo inuu xiriir ula sameeyo. Jana intii qosol jabsatay kula talo aad filmaan drama ma soo daawatay xaqiiqdii way iga qosol siisay. Alcamuum waqti xadarkan diyaar muuy inay xiriir aan sameeyo kaliya waxa rabaa nolosheedii inay diiradda saaro yiriis warifkayga dhaaf. Dhan kale waxaan la muujinaa ninkii Philip wuxuu dib ugu soo laabtay Janaha waana Khan
waana walaalkii iyo aktarka labaad ee filinkeena. Sidoo kale ninkii kaan ahaa gacanyarihiisa waxa uu sheegay walaalkiisa casuumad inuu u diray balse uu iska soo diiday isagoona doorbidayo inuu ku noolaado hotel. Dabeedna kaan walaashii ayaa u timid iyada oo kale xaaladaada caafimaad ma wanaagsano maxay tahay sababta shaqadan u sii wado. Iyadana kula tirsan kambanigani inuu iska iibiyo diiradana uu saaro xaaladiisa caafimaad. Balse kaan ayaa ka diiday wuxuuna u sheegay inaysan macquulin xanuunkani inuu ka bogsado xanuunkan oo yahay midkii uu ku dhiman lahaa. Wuxuuna u sheegay garidiisa kadib walaalkiisa Philip inuu maamuli doono shirkadani. Balse kaan walaashiisa ayaa u sheegtay inaysan u ogolaan doonin caafimaadkiisa inuu ka quusto. Waxaana u sheegtay dhakhaatiirta haday wax ka qabayaan wada kale inay la fiirin doonto. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa xafladda furitaanka Dingru. Sidoo kalena atriishadan ayaa halkaani joogta. Waxaana rabtaa inay dhadhamiso khamrigaani. Sidoo kalena Mr. Philip ayaa halkaani jooga. Labadoodana halkaan ayay wada fadhiiseen iyagoo gudagal si wada jira khamri inay wada cabaan. Atriishadana markii khamrigaani dhadhamisay waxay bilowday si qoto dheer inay u sharaxdo waxyaabaha uu ka kooban yahay khamrigaani. Mr. Philipna aad ayuu la dhacay habka uu sharaxayso. Markiina xabadan ayaa timid waxaana u sheegtay hadal jeedintiisii in la gaaray. Atriishadana way aamineen laadahay inuu yahay Mr. Philipka saxda ah. Markiina waxa uu soo koray masraxii isagoo gudagalay hadal jeedintiisa. Sidoo kale walaalkiisa kaan waa mid online kala socda hadal jeedintiisa. Khudbada kadibna Mr. Philip wuxuu dib ugu soo laabtay atriishadana iyagoo bilaabay halkaani inay ku wada sheekaystaan. Wuxuuna ku yiri waxaan u maleynayaa inaan rabto inaan noqoto khabiirad dhadhaminta dhanka iyo khamriga. Hadda maqli jirtay Bilaayo waxay jeceshahay cunto dhadhaminta tan khamri dhadhamin waay. Markiina wuxuu ku codsaday magaceeda iyo nambarkeeda iyadiina waa ay siisay. Isla markaana dhismaan intuusan ka bixin halkaana wuxuu kula kulmay walaashiisa wuxuuna bilaabay inuu iska indhatiro. Balse waxa uu sheegtay si walba isaga indhatiro inay tahay walaashiisii dhabta. Markii waxa uu bilaabay inuu xaggeeda u soo jileeco wuxuuna weydiiyay waxa ay rabto inuu ka caawiyo. Iyadana si degan ayay u sheegtay muddo 10 sano ka badan dalka dibadiisa inuu ku maqnaa uusan soo xiriirin qoyskiisa. Haddana dalka markuu ku soo laabtay gebi ahaanba uu iska diiday inuu la kulmo. Isagana waxa uu sheegay halkaani inuu yimid howlo ganacsi waqtigiisa qaaligana aysan ka mashquulin. Markiina waxa uu bilaabay halkaani inuu ka soo dhaqaajiyo. Dabeedna waxaynu aragnaa atriishadan iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Xabadana atriishadana waxa uu sheegtay maamulaha guud ee C Group inuu yahay mid aad u qurux badan. Sawirkiisa ayayna tusay. Atriishadana sawirkiisa markay aragtay waxa uu sheegtay inuu aad isugu eg yihiin yarka degan guriga soo horjeeda calaashaan kaan. Atriishadana waxa la yaaban tahay maamulaha guud ee shirkadaasi sida uu soo degi karo apartmentahani. Markiina waxay bilaabeen labadooda inay soo aadaan xagga iyo kaan. Halka markay yimaadeen atriishadan saaxiibadeed waraa soo riixaya iyada oo kale ninkii kaan ahaa soomatid maamulaha guud ee shirkadda C Group. Sidee guri noocan oo kale taad ugu nooshahay. Atriishadan iyadana hadalkii intay dabta kulaha adiga waa daayirtay lacagtan sida ku shaqeys. Kaana markii waxa uu bilaabay mowduuca inuu bedelo isagoo uu sheegay shirkadani inay leedahay walaashi isagana uu ku yahay CEO magac u yaal ah maadaama aysan walaashiis jeclayn inay ka soo muuqato warbaahinta. Markiina atriishadan iyo saaxiibadeed hadalkan waa ay ku qanceen waxaana bilaabay meeshani inay isaga soo dhaqaaqaan. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa kaan iyo walaashi iyagoo halkaani wada socda waxaana ka wada hadlayaan walaalkoodii Philip. Isla markaana Tian walaalkeedii kaan waxa uu sheegtay Philip inuusan rabin iyaga inuu la noolaado maadaama uu doorbidayo inuu la noolaado qoyska Ding. Balse markiiba kaan ayaa mowduucii bedelay wuxuuna u sheegay qoyska Ding iyagu inay aad isugu dhow yihiin. Walaalkoodana markuu xagga ka soo dhamaado mashruuciisa ganacsigana uu soo dhameystiro inuu dib u soo laaban doono. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadan iyo saaxiibadeed iyagoo jooga busteejada. Markiina atriishadan halkaan waxa kula kulantay awowgeed waxaana bilowday xagga iyo guriga inay u soo kaxayso si uu dhowr maalmood waqti ula qaato. Markiina halkaan ay yimaadeen waxayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Sidoo kale halkaan waxa joogo yarkaani ee atriishadeena tan iyo yaraantoodii ay saaxiibo ahaayeen iyagoona bilaabay halkaan inay ku wada sheekaystaan. Balse atriishadeena sheekadiisa boring ayay ku dareentay. Markiina waxay bilowday saaxiibadeed inay fariimo u dirto iyadoo ka codsanaysa in laga soo gaaro. Dhanka kale waxaanu aragnaa kaan iyo saaxiibadii xariifkaana waxa uu weydiiyay atriishadeena inuu dhunkaday. Kaana waxa uu sheegay inay u aragtay inuu yahay ilmo yar dhowr jeer oo isku dayay inay ka diiday. Isla markaana saaxiibkii ayaa u sheegay haddii aysan dhunkan atriishadeena inuu dhiman doono. Dabeedna fikrad qaldan ayaa ku soo dhacday isagoo kule waa ku dhunkanateedii inaa ku caafimaaddaa laga yaabaa. Kaana wuxuu taagan yahay qof iyo hay haleen waa waalantahay. Intay sii jiideen isla markiiba atriishadan saaxiibadeed ayaa timid iyadoo aragtay labadooda korka iska saaran. Malaha waa asla dad fadreesana oo soo gashay jawiga jooro ma ahan. Dhan kale waxaanu aragnaa atriishadeena iyo awowgeed iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Isla markaana ninkii kaan ayaa halkaan ka soo muuqday wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu canaanto isagoo kule khiyaanooleyata ana jacayl igu abuure meeshaana nin kale ku shukaanseemaya. Markiina awowgeed ayaa gacantii qabtay wuxuuna weydiiyay cidda uu yahay. Isagana waxa uu sheegay inuu yahay gacaliyaheeda labadoodina is jecel yihiin. Halkaan ayuuna bilaabay odaygaani inuu isku baro. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay soo wada baxaan iyagoo soo lagu baxsanaya magaaladana soo wareegaya. Markiina waxay bilaabeen halkaan sawir inay isaga qaadaan. Sidoo kale odaygana waxa uu bilaabay labadoodii inuu sawir u ka qaado waliba iyagoo gacmahoodii ka sameynaya loof. Waqti qurux badan ayayna soo wada qaateen. Gurigeen markay ku soo laabteen odaygana waxa uu sheegay inuu dib ugu laabanayo magaaladiisa. Ninkii kaan ahaa inuu kula dardaarmay gabadhiisii inuu u ilaaliyo. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa ninkii kaan ahaa isagoo aad u faraxsan waliba dhoola cadeynaya. Markiina walaashiisii ayaa u timid waxaana u sheegtay maanta inuu aad u faraxsan yahay waxaana weydiisay wax ka farxiyay. Isagana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada shirkadda inay si fiican ay u socoto. Iyadiina kula saaxiibo waxaana shaqo shirkad ka weyn soo
wada baxno. Dabeedna waxa uu sheegay daaweyn inuu helo cudurkiisa. Markiina waa uu isqabtay wuxuuna xasuustay inaysan aamini doonin walaashiisa haddii uu dhaho cudurkayga dhunkasho ayaa daawo u ah. Markiina mawduucu ayuu bedelay isagoona bilaabay walaashiisii inuu soo kaxeeyo si uu soo tuso barodhagtida cusub ee soo saareen. Maalintii xigtay ninkii kaana halkan wuxuu kula kulmay atriishadeena isagoo oo raba inuu la sheekaystana waxa uu sheegtay shaqadii inay ka daahday. Wuxuuna ku wargeliyay isaga inuu kaxeyn doono. Markiina waa uu soo kaxeeyay isagoo gaarigiisa ku soo qaadaya. Weliba xawaare aad u sareeya ayuu ku wadaa si degdeg oo uu gaarsiiyay shaqada. Atriishadeena waa mid qaylinaysa iyadoo kula hana dilin gaariga naga tartiibi. Ugu dambeynna waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen atriishadeena meeshii ay ka shaqeynaysay. Kaana wuxuu u sheegay atriishadeena waxaan inay iska caadi yihiin iyadana ay tahay markii ugu horeysay ay soo raacdo. Balse marka dambe ay la qabsan doonto atriishadeena waxay aad kaga mahadcelisay waqtiga uu ka soo gaarsiiyay. Markiina waxay damacday gaariga inay ka degto balse nasxumo lugtii ayaa ka murkacatay. Kaana waxa uu sheegay haddii ay rabto inuu caawiyo calaashaan inuu qaado. Iyadana kula maya anaa isku filan waa socon karaa. Markiina waxay bilowday gudaha inay soo gasho. Kaana waxa kula kulantay saaxiibkeed wuxuuna u sheegay habshaqada goobtan wax badan in laga bedelay. Gebi ahaanna meesha laga shaaray mushaarka ay qaadan jireen shaqaalaha. Qof walbana wuxuu wax ku leeyahay waxa uu iibiyo. Haddaba waa inay wax badan iibiyaan si ay lacag aad u tiro badan u helaan. Isla markaana atriishada intii halkan ku sugan xariifkan ayaa u yimid wuxuuna ku eedeeyay inay ka iibisay qamri feeg ah. Wuxuuna ka dalbaday lacagtiisa in dib loogu soo celiyo. Atriishadana waxay isku dayaysaa ninkani inay wax fahamsiiso. Wuxuuna u sheegaysaa goobtan inaan lagu iibin qamri feeg ah. Ninkan ma mid war maqlaya wuxuuna ku dhawaaday atriishada inuu waxyeelo gaarsiiyo balse lama filaan ninkii kan ayaa ka soo gaaray. Wuxuuna u sheegay korkeeda inuusan taaban karin. Xariifkana fursad ayuu u arkay waxa uu bilaabay dhammaan macaamiisha halkan joogtay inuu soo waco. Wuxuuna u sheegay gabadhani inay ka iibisay qamri feeg ah. Markuu ka dalbaday lacagtiisa in dib loogu soo celiyo waxa uu wactay saaxiibkeeda wuxuuna rabaaba inuu igaraaco ayuu taagan yahay. Balse markiiba ninkii kana waxa uu bilaabay sawir inuu ka qaado una diray saaxiibkii. Wuxuuna ka codsaday ninkani inuu soo ogaado. Durbadiina waxa uu ogaaday xariifkan laftirkiisa isaga inuu tuug u yahay. Dhalada qamrigana isaga uu kala bedelay. Markiina booliskii ayuu ugu wacay waxaana bilaabeen inay halkan ay ka kaxeeyaan. Atriishadana waxay bilowday kan inay u mahad celiso. Kan isagoo fursadiisa ka faa'iideysanaya waxa uu ka dalbaday inay siiso nambarkeeda calaashaan si ay markay dhibaato ula kulantay u soo wacdo. Haddii awal nambarka la isaga qaadan jiray suxuura ku kicina hadda waxa maray nambarkaaga si aa ku ilaaliyo. Galabtiina atriishadan shaqadii markay ka soo baxday iyadii ninkii kana waxay bilaabeen halkan inay soo lagu baxsadaan. Intii halkan socdeen kan waxa uu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo atriishadeena. Weliba sababta isaga cali weeday ninka maadaama uu ku xadgudbay sharafkeeda. Balse atriishadeena waxa uu sheegtay kaliya inay shaqadeeda ay ilaashinaysay wax walbana shaqadaas darteed ay ugu dul qaadanayso. Isla markaana kan atriishadeena waxa uu soo bandhigay isaga inuu lacag u siin doono. Balse markiiba hadalkan aad ay kaga carootay iyadoo kale kaale inay iibsatid ma rabtaa ani ya iimayl saar. Kana waxa uu sheegay inay qalad ay fahamtay kaliya uu ka waday inuu ka caawiyo riyooyinkeeda si ay u gaarto arxaliima. Kulaha caawintaadii ma u baahni. Riyadeedii waa gaara weliba anoo si adag u shaqeynaya. Habeenkiina waxaanu aragnaa kan iyo saaxiibkii iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Kana saaxiibkii waxa uu sheegay wax walba oo ku saabsan atriishadeena. Leena kulaha saaxiib su'aal ku weydiiyay horta atriishadeena ma jeceshahay. Kana kula ma aqaano balse mar walba agteeda ay joogo farxad zaa'id ah dareema. Horta su'aal idin weydiiyay qofka agtiisa farxad ku dareento ma jeceshahay. Maalinta xigtana atriishadeena shaqada markay aadayso halkan waxa kula kulantay islaantaani waxaana weydiisay inay siiso lacagta kirada. Atriishadeena wax lacag ma hayso markii ninkii kana ayaa ka bixiyo wuxuuna u sheegay lacagtan inay deen ay ku tahay dibna isaga soo celiso. Iyadana kula diyaar waa si degdeg ah waliba ku bixinaa. Ninkii kana waxa uu bilaabay inuu soo dhawaado isagoo oo kale hal habeen waqti la qaado intaas ay ugu filan. Atriishadeena afkay furtay iyadoo kale saqajaan waa ogaa waxa wax ka daran inay ila imaayso. Xaliima degdegin kana kula meesha maskax ma ku haysay iska iibi. Isagoo u sheegay kaliya in uu rabo inay ag joogto oo iska daawado. Calaashaan wuxuu bataagan yahay ag joogagii ayaa maalinteedii qorxisa. Mana soo gudbi doono xadkayga kaliya habeenkayga iyo qorxi. Labadoodan halkan ay ku heshiiyeen kana waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaqaaqo. Dabada atriishadeena maktabadana ayay timid soo qabshada buugaan lugtii ayaa u baxday. Silma filaan Masr Philip ayaa qabtay. Weliba si cajiib ah labadoodan waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Isla markaana atriishadeena Masr Philip waxay ka codsatay inay wada cunteeyaan. Halkan markay yimaadeen waxay bilaabeen si wada jira inay wada cunteeyaan. Intii ay wada sheekaysanayeen atriishadeena Masr Philip waxa uu sheegtay inay ka qayb gali doonto tartan. Balse ninkani ma mid hadalkeedii ku socda kaliya iyada ayuu iska daawanaya. Maalinta xigtana atriishadeena shaqada markay ku soo laabatay saaxiibkeeda waxa uu sheegay dhammaan shaqaalaha inay ku guuleysteen lacag gunooyin ah. Atriishadeena aad ay u faraxday dhammaantoodna waxay isku raaceen inay xaflad aadaan. Calaashaan caawa ay soo baashaalaan markiina waa ay soo raaceen. Balse nasiibxu ninkii kana ayaa ka daba yimid atriishadeena wuxuuna u sheegay caawa inay balansanaayeen. Balse markiiba lacagtan ay u soo bixisay iyadoo sheegaysa inay iska gudayso lacagta. Kana waa uu ka diiday isagoo u sheegay kaliya heshiiska ay galeen inay fuliso. Atriishadeena iyadoo yaaban ay u sheegtay haddii wadan uu leeyahay inuu xafladda u raaco. Habeenkiina labadooda baarkan ay yimaadeen markiina atriishadeena saaxiibadeed waxay weydiiyeen cidda uu yahay xariifkan qurxlowga ah. Markiina inta soo jawaabin kana waxa uu sheegay inuu yahay gacaliyaheeda. Markiina atriishadeena indha ayaa ka soo haray. Waxaana saaxiibadeed u sheegtay inuu kaftan loo uu yahay ulna la kaftamayo. Dabeedna waxay bilaabeen dhammaantood halkan inay ku ciyaaraan ciyaarta karun sheeg. Markiina dhaladani waxay ku soo aaday atriishadeena. Waxaan la weydiiyay inay xiriir
leedahay calaashan qof ay jeceshahay markiina waxa uu sheegtay inaysan wax jecleen kaana hadalkan aad ayuu ugu farxay in cabaar kadib dhalada ninkii kaanaha ayuu kusoo aaday waxaan lagu xujaystay dhammaan hablaha halkaani joogo midda uu rabo inuu ka dhunkado kaana fursad ayuu arkay markiina waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo doorto labadoodana halkan ayay soo wada istaageen atriishadana waxaa la yaabantahay ninkii kaanaha isagoona bilaabay si ayar inuu ugu soo dhawaado iyadana indhihii ay isku qabatay kaana halkan wuxuu ku fahmay atriishada inaysan raali keen dadkana hortooda inuu ku dhunkado markiina go-aankiisa ayuu ka laabtay isagoo meesha isaga soo tagaya habeenkiina guriga markuu kusoo laabtay saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu canaanto isagoo leh fursad fiicanaba kusoo martay maxaa u dhunka weysa atriishadeena kaana waxa uu sheegay inuusan bagareenaynin dareen nooc kale ayaaba celiyey saaxiibkiisa ayaana weydiiyey inuu jecel yahay atriishadeena in kale kaana waxa uu sheegay inuusan bagareenaynin balse dareenkaasi haaya inuu ku xiraya atriishadeena calashaan wuxuu taagan yahay mar walba agteedii ay joogo farxad zaa'ida dareema sidoo kale waxaynu aragnay atriishadeena iyada oo sariirteedii saaran hurdo ayaana kasoo dhici la waxayna ka fikiraysaa sababta uu ninkii kaanaha kaga soo tagay isagoo fursad u haysta inuu dhunkado markiina waa ay seexatay waxaana u yimi ninkii kaanaha isagoo bilaabay inuu usoo dhawaado waxaanu gudagalay inuu dhunkado balse markiiba atriishadeena hurdadii ayay kasoo kacday iyadoo argagaxsan waxayna isweydiinaysaa sababtay ugu riyoonaysa waxyaabahaasi maalinta xigtankan saaxiibkii waxuu baxay dabkii iyagoo waxay saaran yihiin calaashaan waa uu hilmaamay maadaama uu nin rag uu yahay dabeedna waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo shaqo soo aadaysa markiina waxaa usoo oray qiiq iyo waxyaabo guwanaya oo ka imaanaya gurigii kaan durbadin degdeg ayay gudaha usoo gashay iyadoo bilowday shoolada inay demiso markiina waxay guda gashay daaqadaha inay furto si uu qiiqaana uu u baxo dabeed ninkii kaana ayay soo aaday iyadoo mooday inuu suxsan yahay waxaanu isku dayaysaa inay toosiso balse lama filaan ninkii kaana ayaa soo toosay waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu iska jiifaybo iyadana markiiba intay argagaxda kulaha ana qof wanaagsan ahay halkan waxaa u mid inaan ku caawiyaa si qaldan ha ii fahmin kaana intuu la yaabo ayuu gacantii kasoo qabtay isagoo halkaani soo fadhiisanaya markiina waxa uu weydiiyey waxay rabto mustaqbalka inay noqoto calashaan riyooyinkeedii ayuu gudagalay inuu ka waraysto iyadana waxa uu sheegtay inay rabto inay noqoto sidii Philip oo kale calashaan qof ku takhasusay dhadhaminta khamriga markiina waxay weydiisay Philip inuu garanayo in kale kaana waxa uu sheegay inuu garanayo maadaama uu yahay qof caan ah dawlad labadoodii waxay bilaabeen inay isdaawadaan dareen ayaa ka dhex bilowday waxaanu gudagaleen inay isdhunkadaan markiina waxaa ka qasay atriishadana saaxiibkeed isaga oo soo wacay waxaanu sheegay si degdega shaqadii inay ku imaado sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii kaana halkan inuu kula kulmay walaalkii Philip wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladiisa caafimaad iyo goorta uu ku soo laaban doono guriga Philipna waxa uu weydiiyey walaalkiisa goorta uu bilaabay inuu daryeelo isagoo sheegay markuu guriga uu ka tagayay inuu go'aansaday inuusan dib dambe ugu soo laaban markiina kan ayaa hadalkii ka dhex galay wuxuuna sheegay walaalkiisa inay u baahan yihiin sidoo kalena shirkadda ay u baahan tahay waxaana ka codsaday guriga inuu dib ugu soo laabto Philipna waa uu iska inatiray walaalkii isagoo bilaabay halkan inuu ka soo dhaqaaqo maalintii xigtana waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo halkan ku galaysa tartanka dhadhaminta biyaha calaashaan qabriga ka wadaa sidoo kale tartankan tiishi ayaa qayb ka ah tartankii ayaana bilowday atriishadeena waxay bilowday inay dhadhamiso qamriga balse waxay moogtahay tiishi inay mar hore qamriga ugu dartay canab tanina waxay keentay atriishadeena jawaabo qaldan inay bixiso waxaana ku guuldareysatay tartankii sidaasin tiishi ayaa ku guulaysatay atriishadeena iyadoo aad u nijabsan ayay bilowday inay gurigeeda ay soo aado halkana markay timid go'aan ayay qaadatay waxaana rabtaa inay aado guriga awowgeed calaashaan si halkaasi ugu noolaato balse raggaana shaqaalaha ay isku fahmi waayeen lacagta waxaana u sheegeen lacag aad u tiro badan balse markiiba ninkii kaana ayaa halkani ka soo muuqday wuxuuna weydiiyey atriishadeena halka ay u socoto iyadana waxa uu sheegtay inay rabto guriga awowgeed inay ku noolaato calaashaan maadaama ay wax walba ay lumisay sidoo kalena shaqo la'aan ay tahay kaana wuxuu sheegay inaysan meel aadi doonin raggan ayuuna ku amray inay alaabta guriga ay ku celiyaan lacag laba jibaarna uu siin doono iyagana amarkii ayay qaateen isagana waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo atriishadeena labadoodana waxay bilaabeen halkani inay anime ay ku daawadaan malaha waa kii saaxiibkan Samiir Nasri uu soo qulaaseeyey kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu niyadda u dhiso isagoo oo dhiirigelinaya iyadana waxa uu sheegtay inay loser ay tahay wax walbana ay lumisay calaashaan waxayba taagantahay shaqo la'aana ahay sidee u noolaana kaana hadaladani qalbigii ayay ka taabteen markiina waxa uu bilaabay xaggii iyo suuliga inuu soo aado isagoona wacay gacanyarihiisa wuxuuna u sheegay si degdega atriishadeena shaqo inay u siiso markii uu soo laabtana atriishadeena fariin ayaa u soo dhacday waxaana loo sheegayaa in la shaqaaleysiiyey aad ayayna ugu faraxday iyadoo bilowday inay kala badbadato iyadoo ninkii kaana ku leh mihi loser shaqo ayaan helay waxaan hadda awood u leeyahay inaan nolosheedii maareeyo kaana aad ayuu ugu farxay farxadda ay faraxsan tahay atriishadeena maalinta xigtana atriishadeena waxay timid shaqada iyadoo halkaan ku maraysa interview kadibna atriishadeena waxaa loo sheegay inay tahay shaqaale buuxdo calaashaan in la qaatay ayna ka mid tahay shaqaalaha halkaan ka shaqeeya atriishadeena hadalkan aad ay ugu farxday sidoo kale halkaan waxaa joogta tiishu markay aragtay atriishadeena in la shaqaaleysiiyana aad ayay kaga carootay maadaama godkeedii ee biyo ay ugu soo galeen dabeedna waxaanu aragnaa atriishadeena kaan iyo labadoo saaxiib iyagoo halkaan ku wada caweynaya weliba si aan caadi ahayn habeenkiina waxaanu aragnaa atriishadeena iyada oo shaqo ka soo baxaysa wadadana kaligeedii socota waxayna dareentay qof gadaasheedii inuu soo socdo markiina waxay bilowday inay basbaas ay kaga buufisay indhaha balse waxaaba daaha laga qaadayaa qofkaani inuusan qof kale ahayn uu yahay ninkii kaan ahaa waxayna weydiisay waxa uu gadaasheeda u daba socdo isagana waxa uu sheegay iyada inuu ilaalinayo calashaan haddii lasoo weero si uu badbaadiyo markiina atriishadeena waxa uu sheegtay dukaanka halkaani inay daawo kaga doonayso maadaama kaan xanuunkiisii uu ku soo kacay markiina waxay bilowday xaggii dukaankan inay soo aado si ay daawo uga soo qaado ninkii kaanana waxa uu bilaabay halkaani inuu iska fadhiisto
balse in cabaar atriishadiina markii uu daahsado waxa uu bilaabay inuu soo raadiyo. Dhanka kale atriishadina siday u raadinaysa daawadii u baahnaa ninkii kaan ahaa waxayba ka dhacday xaafashanaad. Markiina waxay damacday inay dib u soo laabato, balse waxa ka hor yimid nin ay ka argagaxdo iyadoo guda gashay inay meesha isaga soo cararto. Ninkan waa mid aan ka daba harin. Atriishadina aad ay u daashay iyadoo halkan istaagtay, waxaana bilowday ninkani inay la hadasho iyadoo kale haddii ay soo dhawaato booliska ayaa wici doona, balse nasiixo godkani ayay ku dhacday. Sidoo kale ninkii kaana xaaladiisa ajuuro maan xanuun zaid ayuu dareemayaa, wuxuuna bilaabay inuu soo raadiyo atriishadina. Si lamid atriishada iyadana godkan ayay ku xayran tahay, mana taqaan sida ay kaga bixi lahayd. Waxaana bilowday inay wacto gargaar, balse ma jirto cid maqlaysa. Sidoo kale ninkii kaana sidoo u socday waxa uu soo gaaray goobtaani, wuxuuna maqlay dhawaaqa atriishadina. Ugu dambeyn halkan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay atriishadina inuu gacan u soo taago isagoo isku dayay inuu soo saaro, balse nasiib xumo isagii ayaaba tabarhiin. Ugu dambeyn gudihii ayuu ku soo dhacay. Labadoodana gudahan ayay ku xayran yihiin, mana yaqaanaan sida ay kaga bixi lahaayeen. Isla markaana kan xaaladiisa ajuuro maan atriishadina wuxuu ka codsaday inay dhunkato. Iyadana waa ay la yaabtay, balse dhowr jeer ayuu ku celceliyay. Ugu dambeyn waxay bilowday inay dhunkato. Markiina xoogo energy ayuu ka helay, wuxuuna sheegay atriishadina marnaba inaysan ka fogaanin agtiisa calaashan si uu u dhunkado mar walba uu u baahdo. atriishadina waa ay ka aqbashay, mar kale ayayna bilowday inay dhunkato. Tanina waxay keentay kan inuu helo tamar aad u badan. Markiina waxa uu bilaabay in uu soo koro halkaani isagoo ka soo saaraya atriishadina. Labadoodana dibadii ayay u soo baxeen. Maalintii xigtay atriishadina markay soo toostay dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii kaan ahaa. Markiina waxay bilowday inay dib u xasuusto waxyaabihii dhex maray labadooda, iyadoo niyadda iska leh talo lamaana ma naqateen. Markiina ninkii kaan ahaa indhihii ayuu kala qaaday, waxaana bilowday inay wax ka weydiisay xaaladiisa. Isagana waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay, iyadana iska taxadarto. Markiina waxay ku tiri waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Isagana inta uu soo yara dhawaaday ayuu weydiiyey waxa uu sheegayso, balse markiiba atriishadina go'aankeedii waa ay ka laabatay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inay rabtay inay u soo bandhigto dareenkeedii jacaylka, balse kii dumarnimo ayaa celiyey, waxaana istustay isaga marka hore inuu jacaylkiisa u soo bandhigto haddii uu jecel yahay. Kaana markuu arkay atriishadina inaysan waxba u sheegaynin, waxa uu sheegay inayna siinay u baahan tahay ee iska nasato. Markiina waxa uu bilaabay qolka inuu ka soo baxo, balse markiiba atriishadina aad ayay kaga qoomamaysay, fursaddaana iska khasaarisay. Markiina waxay bilowday miraayadan inay soo hor istaagto iyadoo guda gashay inay jacaylkeeda u soo bandhigto ninkii kaan ahaa. Calaashaan baraatikay ku jirtaa, waxaana baraatikeynaysaa habkay ugu soo bandhigi lahayd jacaylkiisa, balse nasiib xumo kana walaashiisa iyo saaxiibadii ayaa gudihii soo galay, waana kuwa maqlaya wax walba atriishadina ay sheegayso. Markii ninkii kaana ayaa soo laabtay isagoo weydiiyey waxay halkaan ay ka soo dooneen. atriishadina markay soo jeestay waxay aragtay saddexdaani oo qoslaya, waxaana fahamtay wax walba ay ku hadaaqaysay in la maqlay. Kaana xaggeedii ayuu soo aaday. Kan atriishadina markii uu ka soo dhamaaday saaxiibadii waxa uu sheegeen atriishadina inay jeceshahay maadaama ay arkeen iyada oo baraatikeynaysa qaabkay ugu sheegay lahayd jacaylkeeda. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna sheegay atriishadina maqaayad inuu u kaxayn doono una bandhigan doono jacaylkiisa, balse markiiba walaashiisa ayaa halkaan timid, waxaana u sheegtay inay soo maqasho warka ah inuu u baahan yahay atriishadina calaashaan si uu u sii noolaado. waxayna u raacisay warkaas haddii uu run yahay inay ku taageerayso, balse kaana ayaa u sheegay atriishadina keliya inuusan u jeclin caafimaadkiisa si dhowna uu jecel yahay. walaashiisana hadalkan markay maqashay aad ayay ugu farxday, waxayna u soo jeestay walaalkeeda inuusan la wadaagin wax walba caafimaadkiisa ku saabsan atriishadina maadaama ay dumar tahay lagana yaabo in ay ku nacdo cudurkiisa kana tagto. kaana waa uu ka aqbalay soo jeedinta walaashiis. habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadina iyo kaan iyaga oo fariin muqaaladeed ku sheekaysanaya. labadoodana aad ay u faraxsan yihiin, midba midka kalena waxa uu daneynaya la hadalkiisa. maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadina iyada oo shaqadeedii joogta, weliba si wacan ay shaqadii u gudanaysaa. markiina ninkii kaan ahaa ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay caawa inay isugu yimaadaan maqaayadda sabrais waalina uu u haayo. iyadiina waa ay ka ogolaatay. shaqadiina markay soo dhamaysay waxay u soo carartay xaggii iyo maqaayadda, balse si lama filaan ah halkaan waxay kula kulantay ninkii Philip ahaa, wuxuuna bilaabay atriishadina inuu wax ka weydiiyey tartanka iyo qaabka ay ku guuldareysatay. iyadiina waxa uu sheegtay inaysan garanaynin, balse sida ay lahayd ee u fahamtay ayaan sharaxaad kaga bixisay. Philipna aad ayuu ula yaabay hadalkeeda, wuxuuna ka codsaday inay dib ugu soo celiso qamriga ee tartanka ay ku gashay si ay iskula arkaan. iyadiina waa ay ka aqbashay. markiina waxay bilowday ninkii kaan ahaa fariin inay u dirto iyadoo u sheegaysa inay soo daahayso. kaana waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inta noloshiisa ka dhiman inuu sugayo. dabeedna waxaynu aragnaa Philip iyo atriishadina iyagoo halkaani jooga, waxayna bilaabeen inay dhadhamiyaan qamrigaani. Philipna markii waxa uu gartay qamrigaani inuusan biyuur ahayn, wuxuuna u sheegay atriishadina canab in lagu daray, isagoona weydiiyey cidda ay is leedahay falkaani waa ay samaysay. markiiba atriishadina waxay ka sakishay tiisuu, balse umaysan sheegin waa ay ka qarisay, waxaana ogeysiisay Philip inay daahday mar kalena ay kulmi doonaan. isagana si kaftana ayuu u weydiiyey inay la kulmayso gacaliyadeedii in kale, waxaana u sheegtay gacaliyadeedii inay la balansan tahay maalinna ay bari doonto, waxaana usii raacisay magaciisa in lagu magacaabo kaan. Philipna markuu maqlay indhaha ayaa ka soo haray, wuxuuna bilaabay atriishadina inuu weydiiyo kaan waxa loogu daro. markiina waxa uu sheegtay inuu yahay maamulaha guud ee shirkadda Z Group, sidoo kalena waxay ogeysiisay inuu jiro wiil asaga ka weyn kaasoo yaraantiisii aaday dalka dibadiisa haddana soo laabtay. Philipna intaani markuu maqlay indhaha ayaa ka soo haray, waxa uu sheegay inuu garan waayay, balse atriishada intaysan bixin Philip wuxuu u soo jeediyey inay noqoto xoghayihiisa calaashaan gacan yarihiisa si ay u noqoto khibrad ku takhasusay dhadhaminta calaashaan dhadhaminta qamriga. iidan hadalkan aad ay ugu farxday, waxaana u sheegtay markale
kale inay kulmi doonaan meesha ayayna isaga soo carartay. Waxaana u timid ninkii Kaan ah iyadoo guda gashay inay ka raali geliso soo daahitaankii ay kasoo daahday. Isagiina waa nin wax jecel markii waa uu ka aqbalay. Labadooduna waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Isla markaana atriishada ninkii Kaan ah waxay u sheegtay inay la soo kulantay ninkii Mr. Philip ahaa, sidoo kalena uu ka dhigtay gacan yarihiisa. Maanta waxa laga bilaabana isaga ee la shaqayn doonto. Kaana waxa uu bilaabay inuu u hambaliyeeyo isagoo aan ka arki karno inuu dhibsanayo. Dabadeedna inta soo yar istaagay ayuu atriishadan u soo bandhigtay dareenkiisa iyo jacaylkiisa, markiina aad ayuu ugu farxday. Wuxuuna weydiiyey inay la joogi doonto nolosheeda inta ka dhiman wax walba oo isaga la soo darsaa. Xaliimana maxaa ku taqaanaa Faaraxo meelaha kaaga hara ma jirto, nolosheeda inta ka dhiman adaa kula qaybsanaa ku lahaa. Kaana hadalkeedii aad ayuu ugu farxay. Labadooduna waxay bilaabeen halkaan inay isku dhunkadaan. Maalinta xigtana Mr. Philip si toos ayuu gacan yar kaga dhigtay atriishadeena. Tiishuuna markay aragtay aad ayay kaga carootay, weliba maseer zaa'id ayay dareentay. Iyadana bilowday atriishadeena inay si gooni ah ula hadasho. Waxay weydiisay waxay ku akhrisay Mr. Philip maadaama aysan lahayn qurux ay ku soo jiidato. Waxay taagan tahay talo sixray ma tahay ninka ma sixirtay. Markiina atriishadeena waxay bilowday inay afka ay furto, iyadoo u sheegaysa inay ka warhayso iyada qamriga inay canab ay ku dartay si tartanka uu guul dareysato. Tiishuuna hadalkan markay maqashay indha ayaa ka soo haray, waxa ay dhahday inay garan weeday. Cariiri meesha ugu dambeysay dareemoosa. Shaqada kadibna atriishadeena guriga waxa ku soo boqday ninkii Kaan ah isagoo hadiyad u wada. Waana kaba uu soo iibiyay, wuxuuna ka dalbaday inay xirato. Maalinta xigtana atriishadeena shaqadii markay timid, halkaan waxa kula kulantay ninkii Mr. Philip ah isagoo hadiyad u wada. Wuxuuna u soo iibiyay kabahani isagoo ka dalbaday inay soo xirato. Balse atriishadeena waa ay ka diiday. Isla markaana Mr. Philip waxa uu sheegay atriishadeena hadiyadan iyada kaligeed inuusan siinin, ayna tahay hadiyada ay ka wada sameeyeen yihiin qof walba oo gacan yarihiisa ah. Iyadana ay qasab ay ku tahay hadiyadani inay qaadato. Markiina atriishadeena waa ay aqbashay, waa ayna soo qaadatay. Dabadeed waxay soo aaday xafladani. Halkaan waxa fadhiyay ninkii Mr. Philip ah, wuxuuna weydiiyay kabaha uu hadiyad ahaanta uu siiyay sababta uu soo xiran weeday. Iyadana waxa uu sheegtay inay ka gaari weysay. Isla markaana waxa uu sheegay intaan la gaarin hadal jeedintiisa qasab ay tahay inay soo xirato. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxaynu aragnaa hadal jeedintii in la gaaray. Labadoodana masraxii ay soo wada koreen. Weliba atriishadeena iyada oo kabahani wadata. Sidoo kale goobtani waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa. Kor dheer ayuuna ka arkay, maseer ayuuna dareemay. Fiyorii uu wada ayuu halkaan dhigay isagoona bilaabay meesha si caro leh inuu kaga soo dhaqaaqo. Xafladda kadibna atriishadeena waxay soo raasay ninkii Kaan ah, halkaan ayna kula kulantay. Markiina waxa uu weydiiyay sababta uu xiran weeday kabaha uu u keenay. Iyadana waxa uu sheegtay Mr. Philip inay kaaliye u tahay qof walba oo kaaliyihiisana qasab ay ku tahay kabahaasi inuu soo xirto. Markiina waxa uu bilaabay lugaheeda inuu fiiriyo isagoo leh kabaha cariiri ayay kugu yihiin, lugtaadana aad ayay u barartay ee inakeen guriga aadeenahay. Balse markiiba intaysan halkaan ka dhaqaaqin waxaa soo muuqday ninkii Mr. Philip ah isagoo ku leh walaal ma taqaana sida loo daryeelo qoyskaaga, kaliya waxaad ku wanaagsan tahay dadka shisheeya daryeelkooda. Markiina Kaan waxa uu sheegay inuusan xaq u lahayn inuu ka hadlo qoys iyo arrimahooda maadaama uu muddo 10 sano ka badan uu ka maqnaa qoyskaani. atriishadeena indha ayaa ka soo haray. Markiina waxay weydiisay labadoodii walaali inay yihiin in kale. Philipna isla markiiba su'aashan atriishadeena ayuu ku soo celiyay isagoo ku leh oo maba kuu sheegin miya oo masaanaba ku taqaanaa wax badan oo noloshiisaba ka qariyayba. Markiina Kaan aad ayuu u carooday, wuxuuna u sheegay inay tahay gacalisidiisa isagana uusan awood u lahayn inuu sidaan ula hadlo. Sidoo kale Philip oo meel kale uu caddahay kula gacalisadada ma ahanbo. atriishadeena waxay jeceshahay kaanka dhabtaana waa aniga. Aktarkeena hadalkii ayaa ku dhigay. atriishadeena waxa ku jaawartay wax halkaan ka socda. Mr. Philip ayana ka codsatay inuu u sharxo. Wuxuuna u sheegay inuu yahay walaalkiisa ka weyn ee Jang iyo maamulaha guud ee shirkadda Z Group, magaciisana uu isticmaalay si uu iyada u qiyaamo. atriishadeena markii waxa ku soo jeestay ninkii Jaan ah si ay su'aalo u weydiiso. Isagana wuxuu isku dayayaa inuu wax uu ka dhaadhiciyo, balse markiiba gacmihiisii ay iska filaqday. Durbadiina halkaan waxa soo gaartay walaashoodii ka weyn ee Tian. Iyadana bilowday inay canaanato Mr. Philip kuna leh waxa taa sheedaan yar oo isku diraalo ah. Mr. Philipna hadalkeedii waa uu iska indhatiray, wuxuuna bilaabay atriishadeena gacanta inuu ka soo qabto halkaana uu kala soo dhaqaaqo. Aktarkeena iyada oo indhihiisa shanta ee tahay. Markiina waxa uu keenay goobtaani, waxayna bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Mr. Philipna waxa uu bilaabay wax walba oo ku saabsan qoyskiisa inuu la wadaago atriishadeena bilaab ilaa dhamaad. Wuxuuna ka codsaday gebiyaanba inay isaga fogaato Jang maadaama uu yahay nin xun oo aan naxariis aqoon, isagana dhibaato badan uu soo gaarsiiyay si lamidana iyada uu dhibaateyn karo. atriishadeena waxay aad ugu jaawartay intaan sana sababtu beenta uu sheegayay magaciisana uu u bedelay. Markiina iyada oo yaaban ay gurigeedii soo aaday. halkaan waxa kula kulantay Kaan iyo saaxiibkii Calashan Jaan iyo saaxiibkii Lee. Markiina waxay bilowday inay iska indhitirto gudihii ayna soo gashay. iyaguna waxay bilaabeen gudaha inay ka soo dabagalaan. atriishadeena waa mid aad u carisay. Jaan wuxuu isku dayay inuu la hadlo balse waa ay iska indhitirtay. isla markaana Lee ayaa bilaabay atriishadeena inuu wax walba uu u sharxo isagoo uu sheegaya. wuxuuna ku wargeliyay Jaan inuu yahay maamulaha guud ee shirkadda Z Group, sidoo kalena uu qabo cudur dhif iyo naadir ah. taasina ay keentay inuu gebi ahaanba uu bedesho magaciisa si aysan sumcadda shirkadiisa u dhimanin, balse magaciisa iyo aqoonsigiisa uusan u bedelin dibin iyada uu dhigayo ama dhibaato uu la rabo. markiina atriishadeena saaxiibadeedii ayaa bilowday atriishadeena inay tashkiiliso. isla markaana atriishadeena ninkii Jaan ah waxay weydiisay sababta oo muuqaal ahaan kaga yaryahay walaalkii isagoo oo ka been. isla markaana Lee ayaa u sheegay taasi inay tahay cudurka uu qabo. marba marka kasii
dambeysana ka dhigaya inuu u muuqdo qof aad u yar. Isla markaana atirishadan hadalkani waa ay ku qanacday maadaama ay tahay qof wax jecel. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atirishadani iyo ninkii Jan ah iyagoo xafiiska soo aaday weliba gacmaha is haysta. Tishu ayana kor dheer ka aragtay maseer ayana dareentay. Sidoo kale dhammaan shaqaaluhu markay ka war heleen inay tahay gacalisada booskooda markii waxay bilaabeen inay xushmeeyaan weliba soo dhaweyn waaliya ay u sameeyeen. Sidoo kale Tishu maseer ayaa hayay waxay bilowday inay wacdaan iyadoo sheegaysa Jan iyo atirishadani iyagoo gacmaha is haystaan inay yimaadeen xafiiska, taasoo ka dhigan labadoodii xiriir inay leeyihiin. Markiina Tian hadalkan markay maqashay aad ay ugu faraxday, waxaana u sheegtay inay ku faraxsan tahay walaalkeedii jecelkiisa inuu soo bandhigto. Markiina taleefankii ay ku dimisay, Tishu maseer zaid ay dareemaysaa, waxay isweydiinaysaa atirishadani waxyaabaha ay ku akhrisay familkaani maadaama dhammaantoodii aad u wada jecel yihiin. Waxaana niyadiis kale leedahay talo naagtan sixirey miya familka dhan ma sixirtay. Dhan kale atirishadani iyadoo shaqadeeda iska wadato waxaa soo wacay ninkii Kaan ah, wuxuuna u sheegay shaqada markay soo dhamaysto caawa inay soo wacdo si uu soo doono, balse markii waa ay ka diiday iyadoo u sheegtay shaqaalaha inay si kale u fahmayaan, waxaana ka codsatay inuu iska joogo guriga iyadana ay soo bixi doonto. Habeenkiina atirishadani shaqada markay ka soo baxday waxaynu aragnaa iyadoo halkan bas ku sugaysa, balse lama filaan lugtii ay ka markacatay, dhaawac ayaana soo gaaray. Nasiib wanaagna halkan waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa isagoo bilaabay atirishadani inuu soo xambaaro, iyadana waxay sheegtay inay nasiib ay ku leedahay isaga inay haysato calaashaan waqti walba ay u baahan tahay garabkeeda ayuu joogaa. Kaana kula anigaaba nasiib leebo adiga ku helay. Markiina gaarigii ayuu ku soo qaaday gurigii ayuuna keenay. Halkana markay yimaadeen atirishadani ninkii Kaan waxa uu sheegtay inuu la sii joogo maadaama saaxiibadeeda caawa ay ka soo daahayso. Kaan niyadii ay isku leeyahay waa fursad maxaa ku diidaaba ila joog haday leedahay. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkani inay ku caweeyaan iyagoo cabitaan cabaya. Jawi nooc kale ayaana ka dhex dhashay. Markiina waxay go'aansaday inay kuun ciyaaraan, balse nasiib wanaag albaabkii ay la soo garaacay waana atirishadani saaxiibadeed. Waxaana u arkeen inay qasayso iyagana kula weligaa albaabka garaacda. Kuunkooda ayna iska guda galeen. Markiina atirishadani saaxiibadeedna albaabkii ay ku qalashay. Ugu dambeyn labadoodii waa ay jiifteen. Subaxdii labadooda markay soo tooseen kalgacayl waaliya ay isu muujinayaan, waxaana guda galeen halkaani inay ku cunteeyaan. Balse lama filaan atirishadani taleefankeeda ayaa u soo dhacay. Waxaana loo sheegay si degdeg shaqada inay ku timaado maadaama ay imaanayaan marti qaas ah. Markiina waxay bilowday ninkii Kaan inay weydiiso martida qaaska ah. Kaan waxa uu sheegay Hani inay tahay yaraantoodina isla soo koreen, sidoo kalena qoyska ay ka tirsan tahay, uuna u arko walaashiisii oo kale. Atirishadani waxa uu sheegtay si wanaagsan inay u soo dhaweyn doonto maadaama ay qoyskiisii ka tirsan tahay. Quraacdada ayna iska guda galeen. Kaan wuxuu ka fikirayay atirishadani inuu u sheego gurigiisii inay u soo guurto, balse waa uu kala baqay laabtiisa ayuuna ku keedsaday. Dhan kale Kaan waxa ka soo laabatay dalka dibadiisa, waxaana aad ula dhararaysaa la kulankii Kaan. Sidoo kale Tishu halkan waxa kula kulantay atirishadana, waxaana weydiisay martida inay taqaano. Idan waxa uu sheegtay Han inay ka tirsan tahay qoyska Kaan si wacan ay u soo dhaweynayso. Tishu hadalkan markay maqashay qosol ayay jabsatay, waxaana u sheegtay inay wax jira moog tahay. Han halkan ay u timid guur calaashan iyada iyo Kaan inay isguursan rabaan. Hadalkan atirishadana markay maqashay qalbadii ayaa bash tiri, maseer waaliya ayay dareentay. Sidoo kale Han waxay bilowday inay wacdo ninkii Kaan ah, waxaana u sheegtay inay rabto in ay la kulanto labadoodana ay banaanka ay wada aadaan calaashan si ay u soo wada casheeyaan. Kaan waxa uu sheegay inay iska nasato maadaama ay daalan tahay, haddana safar ay ka timid, mar kalena ay wada bixi doonaan, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dawdali saaxiibkiisa waxa uu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan atirishadani inuu ugu sheego inuu u soo guurto gurigiisa calaashan si jikli ay u ciyaaraan waqti fiican ay isugu helaan. Kaan waa uu ka aqbalay soo jeedinta saaxiibkii. Dhan kale waxaanu aragnaa Hana iyadoo dukaankani ku sugan, waxaana rabtaa inay cabitaan ay iibsato calaashan qamri. Waxayna ku jaawareertay midkii ay dooro lahayd. Markiina halkan atirishadani ayaa timid, waxaana bilowday inay midkaani u dooqdo. Labadan halkan ay isku fahmeen, waxaana bilaabeen inay goobtan ay soo wada fadhiistaan iyagoo cabitaan cabaya, xoogaa cunto ayayna ku tuurteen, si fiican ayayna sheekada isugu baxaysaa. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Lee ahaa, wuxuuna bilaabay korontada inuu ka jiro guriga atirishadana si ay waqti isugu helaan iyada iyo Jang. Habeenkiina atirishadana cabsi darteed banaanka ayay la fadhidaa. Kaan markuu yimid laabtiisii ayay gashay. Markiina saaxiibkii Lee ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay korontada inuu ka jiro guriga atirishadana si ay labadooda waqti isugu helaan. Koolkii ayuuna ku jiray. Kaan atirishadana ayuu yimid, wuxuuna soo jeediyay gurigiisii inay wada galaan. Idiina waa ay ka aqbashay, labadoodana gudaha ayay soo galeen, waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan iyaga oo waqti ku wada qaadanaya. Maalintii xigtay atirishadana iyo Kaan waxay soo boqdeen Hana. Durbadiina Han iyo atirishadana waa isgarteen, balse markiiba Kaan ayaa Hana u sheegay atirishadana inay tahay gacalisadiisa. Hadalkan markay maqashay xoogaa ayay dareentay. Markiina waxay bilaabeen miiskani inay soo wada fadhiistaan si ay wada cunteeyaan. Isla markaana atirishadana waxay bilowday hadallo qaar inay ku tuurto Han, balse Han waa mid iska tiraysa, waxaana bilowday Kaan inay kala hadasho caruurnimadoodii iyo waqtiyadii ay soo wada qaateen. Dhan kale waxaynu aragnaa tiktokarad caan ah, waxaana bilowday review inay ka bixiso qamriga ay soo saartay shirkadani iyada oo live ku jirta. Markiina dhadhankiisa kama aysan helin, taageerayaasheedana waxay kula talisay inaysan iibsan cabitaankani. Tishuna aad ayay kaga carruurtay arrinkani, live-kii ayayna ka joojisay. Meeshaan buuq ayaa ka dhex bilowday, balse markiiba halkan waxaa soo gaartay atirishadana, waxaana bilowday inay kala dhex gasho iyadana weydiisay tiktokaradani waxyaabaha ka qaldan cabitaankani. Markii ay ka dhigay
dhegaysatana atriishadana waxay bilowday inay dhadhamiso waxayna caddaysay inaysan been abuur ahayn waxa ay sheegaysa titookaraddan in ay sax tahay sidoo kalena maamulka ayaa halkaani joogo xabadana maamulku waxay weydiisay atriishadana oo khibradeeda ee sareyso sababtay u joogto booskani hoose tiishii oo bilaa khibrad ahna jagadaasi weyn ee u hayso maamulkuna wax walba markuu arkay durbadii waxa uu bilaabay atriishadana in uu dilacsiiyo isagoona u magacaabay agaasimaha guud qaybta iibinta tiishiina arrinkan markaa aragtay aad ayay kaga carootay maadaama hadda iyadii atriishadana ay siman yihiin habeenkiina atriishadana guriga markay kusoo laabanaysay waxaa hor usoo kaxeeyey ninkii Philip ahaa kaana kor dheer ayuu ka arkay maseer waaliha ayuuna dareemay isagoo cirka galay atriishadana gudaha markay soo gashay waxa uu sheegtay Philip inuu halkan uu keenay asna si caro leh ayuu ku yiri waan ogahay markiina maseer ayay ka dareentay waxaana bilowday inay u sheegto iyadoo kale maseer Philip waa walaalkaagii ka yar aniguna sidoo kale waa booskeyga walaalkaagina waa walaalkay ee caadi iska dhig faarax ee xaliimo cod hoose ee kula hadashay maxaa ku taqaanahay gebi ahaanba xanaaqii iyo caradii haayay ayuu hilmaamay labadoodana waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan iyagoo halkan isku dhunkanaya maalintii xigtana waagii markii uu bariyey labadoodana iska soo dhinac tooseen atriishadana waa mid aad u faraxsan markiina waxay bilaawday labadoodii inay sawir iska qaadaan shaqadiina markay timid waxaa ogaanaynaa atriishadana inay tahay madaxa ugu sareeya ee iibka waxayna awooday inay samaysay iib badan dhammaan shaqaalihii ayaan u hambaliyey sidoo kalena tiishuu arrinkan aad ayay kaga carootay iyadoo soo adekaan adeerkii waxayna ku heshiiyeen labadooda sida meesha ay kaga saari lahaayeen atriishadana iyagoona isla gartay inay ku dhex daraan kuwo feeg ah iibka ay samaynayso qorshihii ayayna ku dhaqaaqeen cabitaankuna magaalada geeskagees ayuu gaaray dhammaan dadkii ayaana fahmay iyagoo bilaabay dacwad inay kusoo ogaan kambanigani islamarkaana kan walaashiisa ayaa raaligelin ka bixisay waxaana u sheegtay qof walba inay baaritaan ay samayn doonaan qofka iyo ku halaana talaab ay ka qaadi doonaan sidoo kale waxaynu aragnay atriishadana waxaan la hadlaysaa ninkii kaan ahaa iyada oo howlaheedii shaqa isaga jirto mana ka warhayso wax ka dhex dhacaya shirkadda balse markiiba kan gacan yariisa ayaa u yimid wuxuuna u sheegay atriishadana shaqo joojin in lagu sameeyey durbadiina atriishadana ayuu u yimid niyadda ayuuna u dhisay isagoo u sheegay wax walba inuu xalin doono dabeedna xafiiskiisii ayuu soo aaday xariifkan ayaana u yimid wuxuuna u sheegay wax walbaba inay ka dambaysa tiishuu markiiba kan isagoo aan daahayna xafiiskiisii ayuu ugu wacay tiishuu marka ay timidna waxa uu weydiiyey sababtay waxaanoo idil ee u samaysay markiina waxa u sheegtay isaga si zaa'ida inay u jeceshahay labadoodana aysan isu qalmin balse sidoo kalena atriishadana isaga aysan u qalmin calaashaan haddii aniga ku waayo iyada muku calfanaysa waaye kaana hadalkan aad ayuu kaga carooday wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoona u sheegay atriishadana inay tahay gacalisadiisa islamarkaana inta usoo yaro dhawaada ayuu weydiiyey cidda shaqadaani kula jirtay maadaama keligeeda aysan qorshaani samayn karin markiina waxa u sheegtay adeerkiisa qayb inuu ka ah kaana cod ayuu ka duubtay wuxuuna soo aaday dhankii iyo walaashiisii kabeen calaashaan tiyaan markiina codkan ayuu ku wareejiyey isagoo wax walba u sheegaya iyadana aad ayay kaga carootay shirkadii ayayna ka eriday adeerkeed sidoo kale ninkii kaanaha atriishadana ayuu u yimid wuxuuna u sheegay wax walbaba in uu xaliyey labadoodana waxay bilaabeen halkaani inay ku caweeyaan iyagoo cabitaan cabaya dabeedna waxay soo aadeen safar dalxiis iyagoo oo waqti qaadanaya weliba ku jiro jabi jaceyl oo kaali iska arag ah markiina silmaflaana fariimo ayaa usoo dhacay waxaana daha laga qaadayaaba labadoodii in lasoo qarxiyey meel walbana sawiradoodii ayaa wareegaya ninkii kaanahna isagoo degdegaya waxa uu soo aaday shirkadda halkaa markuu yimidna waxa uu dalbaday in loogu waco qolooyinka IT-ga si uu u ogaado akoonka laga soo dhigay sawirkaasi balse walaashiisa ayaa u sheegtay inaanan loo baahneen markiina shirkii ayay kasoo kacday iyadoo xafiiskeeda soo aadaysa ninkii kaanahna waa mid soo dabagalay wuxuuna u sheegay walaashiisa atriishadan sawirkaasi inaysan soo bandhigin balse waa ay ka diiday iyada oo kule indhaha maalaanahane indhaha caraha noogu shubin wax walba waa aragnaa anage sawirkan iyadaa kaa qaaday iyadana si toosa usoo baahisay kaana walaashiis wuxuu ku yidhi wax walba sida aamooda maahan wuxuuna ka codsaday inay siisay waqti uu kusoo baaro sidoo kale waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha iyaga oo nuxnux isla maraya qof walba oo shaqaalaha ka midna wuxuu aaminsan yahay atriishadana sawirkaasi inay soo qarxisay si sumcadiisa ay u disho islamarkaana atriishadana hadalladan ugu adkeysan kari weeday waxayna soo aaday kaan halkaa markay timidna waxay bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso iyada oo kule horta ma igu kalsoon tahay aniga kaana wuxuu u sheegay inuu ku kalsoon yahay balse waxa uu weydiiyey sawirada bareefadka ah sababtii qof kale ula wadaagtay iyadana waxa u sheegtay inaysan cidna la wadaagin markiina waxa uu weydiiyey sida ay banaanka ay ku yimaadeen atriishadana ma taqaano markiina waxa uu sheegay gurigeedii inay aado isagana uuna siino uu u baahan yahay atriishadana iyada oo ka xun oo xanuun dareemaysa ayay soo baxday halkaan markay timid waxay bilowday inay iska ilmayso mana taqaano wax kale ay samayso aan ooyin ahayn calimana maxaa ku taqaana haddee ilmaysis go-aan degdegayba iska qaadaheebo markiina waxay go-aansatay gebi ahaanba inay ka gurto gurigii kaan waxayna bilowday xaggii iyo guriga inay soo aado halkaan markay timidna waxay guda gashay dhammaan alaabaheedii inay aruursato markay hoobsatay dhammaan alaabaheedii inay soo aruursatan waxay bilowday ninkii kaanaha inay fariin ee u dirto iyadoo u sheegaysa gurigiisii inay ka tagtay isla markiiba fariinta markuu arkay aad ayuu u jahwareeray waxa uu sameeyey ayuuna garan waayey waxuuna bilaabay xaggii iyo guriga inuu soo aado halkaa markuu yimidna gebi ahaanba atriishadiina waa uu ka waayey waxaana u timid saaxiibadeed waxaana u sheegtay inuu isyaro dejiyo wax walbana ay hagaagi doonaan dabeedna kaan waxa uu soo aaday saaxiibkiisii lii wuxuuna ka codsaday inuu u ogaado cidda iska leh akoonka lagu soo baahiyey sawirkaani balse markiiba lii wuxuu u sheegay mar horeba inuu soo ogaaday akoonkaasina waxaa iska leh tiishuu sidoo kale tiantian waxay ka warheshay sawirka inay soo baahisay tiishuu markiina xafiiskeedii ayay ugu wacday halkaana markay timid waxay weydiisay sababtay waxaanay u samaysay tiishuuna waxa u sheegtay masar inuu ka keenay markiina tiantian waxay ogeysiisay tani
kaliya inaysan ahayn maseer iyo sumcad dil ay ku sameynaysa ninkii kaan ahaa balse sidoo kale sumcadda shirkadaani ee burburisay isla markiina gebiyahan shaqadii ayay ka cerisay dhan kale waxaynu aragnaa atirishadeena iyadoo halkan kaligeed jabi ku qaadanaysa markiina waxa uu yidhi ninkii kaan ahaa wuxuu noo sheegay wax walbaba inuu soo xaliyey sidoo kalena tiishii ahayd cidda baahisay sawirkooda markiina waxa uu bilaabay wax walbaba inuu ka raaligeliyo iyo habka qaldan oo uu la dhaqmay markiina atirishadeena waxa uu sheegtay inuusan qalad ku lahayn iyadana ay sabab u ahayd inuu isku buuqo waxayna ogeysiisay labadooda dhexdooda inuu yaalo gidaar iyo deer weyn oo kala xadidaya intaan ka badan aysan kusii jiri karin dhibaatooyinkani iska soo dabalaalaabta markiina waxay bilowday inay soo dhaqaaqdo balse kaan ayaa ku yidhi ma waxaa rabtaa inaa iga tagto oo i qalbi jebiso atirishadeena waxa uu sheegtay wax walbaba mar hore inay dhammaadeen meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday dabeedkaan waxa uu soo aaday saaxiibkii dhakhtarkan waxa uu sheegay xaaladiisii inay kasii darayso waxaanu ka codsaday inuu ka dhaadhiciyo atirishadeena una sheegay inuu u baahan yahay calaashaan la-aanteeda inuusan noolaan karin xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso mar haddii iyada uu waayo balse kaan ayaa kasoo horjeestay saaxiibkiisa wuxuu noo sheegay atirishaden si dhaba inuu u jecel yahay balse uusan rabin inuu ku qasbo rabitaankeedana uu u raacayo dhan kale ninkii liya waxa uu soo aaday guriga atirishadeena halkan waxa uu kula kulmay atirishadeena saaxiibadeed labadoodana markiiba atirishadeena ay soo aadeen waxayna bilaabeen inay wax ka dhaadhiciyaan liina waxa uu sheegay atirishadeena kaan si zaa'ida inuu u jecel yahay iyada darteedna uu qof walbaba ula dagaalay xataa walaashiisa iyo sumcadda kambanigiisa daneen iyo ilaalin oo iyada uu ilaalinaya darteed atirishadeena hadalkan markay maqashay waxay garowsatay inay ninkii kaan ahaa ay ka qaldaneed isla markaana saddexdoodii qorshe ayay sameeyeen habeenkiina waxaynu aragnaa atirishadeena inay soo kaxayso ninkii kaan ahaa halkan markay timidna waxay bilowday inay wax walbaba ay ka raaligeliso iyadana guda gashay saaxiibadeedii inay baaqiga u sameyso markiina waxaynu arki karnaa iyaga oo qorshahana fulinaya balse liwa uu shaqay laaya batoonkani shil koronto ayaana ka dhex dhashay tanina waxay keentay maasi inay qabato ugu dambayna waa ay hagaajiyeen halkaana waxaynu ku aragnaa gowolofa inay ku dhex jiraan atirishadeena iyo kaan liina dhulkii ayuu ku dhacay saaxiibadii ayaana soo istaajiyey sidoo kale ninkii kaan ahaa iyo atirishadeena waa isla dhaceen labadoodana si shil ay isu dhunkadeen halkaana waxaa ka dhex dhacay jibi aad u qurxoon sidoo kalena atirishadeena saaxiibadeedii waxay bilowday inay canaanad ninkii lii ahaa iyadana kulaa jiljilcanida howlyar haddii lagu diro xataa si fiican muu qaban kartid liina kulaa qof ay caadi iskari qorshahani si wanaagsan ayuu u socdaa waxaynu aragnaa atirishadeena iyo ninkii kaan ahaa iyagoo aad isugu dhow waxay bilaabeen labadooda halkani inay jabi ay ku galaan iyagoo isdhunkanaya maalintii xigtan waxaynu aragnaa kaan atirishadeena iyo master philip iyagoo halkan ku kala socday hirgelinta mashruuca ay kusoo saarayaan cabitaanada xunxun calaashan qamriga isla markaana kaan intuu halkani jooga atirishadeena wuxuu sheegay inuu wato xoogaa cuntaa wuxuuna weydiiyey inay la cunayso hadalkaani master philip markuu u maqlay xoogaa maseer ayuu dareemay dabeedna waxauu bilaabay inuu dhamiyo cabitaanada xunxun ee atirishadeena ay samaysay markiina waxa uu sheegay dharanka inuu wax uu ka qaldan yahay isagoona dhaleecaan aad u weyn usoo jeediyay atirishadeena markiina niidii ayaa ka jabtay waxaana bilowday inay soo aado dhankii iyo kaan halkaa markay timidna waxay ku codsatay cabitaankeedii inuu dhamiyo markiina waxa uu sheegay inuu yahay mid aad u wanaagsan oo caadi ahayn atirishadeena hadalkan markay maqasho aad ayuu ugu farxday waxaana bilowday kaan inay dhunkato iyadoo u mahadcelinaysa maalintii xigtana master philip iyo atirishadeena halkan waxay kusoo bandhigeen cabitaankii ay samaysay atirishadeena isla markaana cabitaankan sharciyad ayuu helay wax badan ayaana laga sameeyey iyadoo iibsan dad aad u tiro badan atirishadeena iyo saaxiibadeed waxay samaysteen xaflad ay ugu dabaaldegayeen guushooda balse intay xafladii socotay atirishadeena waxay bilowday cabitaankani inay dhadhamiso markiina waxay garatay inuusan ahayn midkii ay samaysay iyada oo yaaban ayana u timid ninkii master philip ah waxayna weydiisay sababta aysan u ahayn cabitaankani midkii ay samaysay master philipna waxa uu ku yidhi hore ayaan kugu sheegay cabitaankaaga wax badan ayaa ka qaldanaa taasi aan ku qasbanaaday inaan dhadhankiisa wax ka bedelo si ay u rumayso riyadeeda markiina wuxuu xusuusiyey sida ay caan ee u noqotay eena u soo xaraysay qarashaad aad u tiro badan markiina hadalkan atirishadeena aad ayay kaga carotay markiina waxay damacday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo balse master philip ayaa celiyey waxaanu ka codsaday labadoodii inay wada casheeyeen iyadiina waa ay ka aqbashay markiina halkan ayay yimaadeen waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan master philipna atirishadeena waxa uu weydiiyey haddii uu wax uu ka codsado isaga dartii ee u samaynayso calaashaan ay ka aqbalayso markiina jacayl ayuu usoo bandhigtay atirishadeena intaysan u jawaabin halkan waxaa yimid kaan waxauna bilaabay walaalkiisii hal xabo oo sakuura inuu ku dhufto isagoo xasuusinaya jaagaclisidiisii inay tahay balse master philip ayaa u sheegay inaan la joogin waqtigii uu yaraa calaashaan wax walba uu ka samaysan jiray haddana 20 jir uu yahay mid walbana reegnimadiisa uu ku tashto waxaana rabaan inay dagaalamaan balse intaysan isdagaalin atirishadeena ay soo kala dhex gashay iyadoo u sheegtay halkaani inay ku joojiyaan dagaalka markiina ninkii kaan ahaa waxa uu bilaabay atirishadeena inuu soo kaxeeyo labadoodana gurigii ayay yimaadeen markiina atirishadeena waxay bilowday inay canaanto ninkii kaan ahaa iyadoo u sheegayso inuu yahay walaalkiisi ka yar sidoo kalena gacan yare ay u tahay markiina kaan wuxuu bilaabay atirishadeena inuu dhunkado isagoona u sheegay iyada inaysan hilmaamin inay tahay gacalisadiisa maalinta xigtana atirishadeena iyo ninkii kaan ahaa waxay soo aadeen master philip iyada oo atirishadeena u wado warqadii iscasilaada sidoo kale waxay ka raaligelisay wax walba oo dhacay balse master philip intuusan u jawaabin markiiba halkan waxaa timid xoghayntiisa waxa uu sheegtay heshiiskii ay kula jireen shirkadda Z Group gebi ahaanba inay kansashay walaashiis isagoo aad u caraysan oo aan dheg la qabta lahayn ayuuna soo aaday xaggii iyo walaashiisa wuxuuna weydiiyey sababta ay heshiiska ay u kansashay iyadana su-aal kale ayay ku celisay iyadoo weydiinaysa inuu si dhaba u jecel yahay atirishadeena ama inuu u adeegsanayo iyada iyo walaalkeed inuu ka argoosto calaashaan iyada iyo kaan
Mr. Philipna waxa uu ku yiri labada midka iga taada ogaatid xitaa mar walba waxa garab siinaysaa Khan. Inta uu soo yara dhawaada ayuu u sheegay inuusan hilmaamin shilkii ay ku dhinteen hooyadooda iyo aabahood. Waqtigaasina ay badbaadisay ninkii Khan ah isagana gari ay kaga tagtay. Waxayna aragnaa shilkii Tiantiana waxay bilowday inay badbaadiso ninkii Khan ah iyadoo gaariga kaga dhex tagtay ninkii Mr. Philip ah. Aan soo laabano Mr. Philip waxa uu damcay inuu baxo balse Tiantiana waxa uu sheegtay inuu qalad u fahmay aysan waxba u jirin sida uu moodo. Markiina albaabkii ayuu ka soo baxay waxaana soo galay ninkii Khan ah. Wuxuuna arkay iyadoo murugaysan isla markaana waxa uu sheegtay walaalkoodii in uu moodo inay gaariga kaga tagtay si uu u dhinto. Balse Khan ayaa u sheegay in isirad dejiso wax walbana ay hagaagi doonaan isagana uu la hadli doono. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxayna go'aansatay inay sameysatay ganacsiyada u gaar ah saaxiibadeed ayana bilaabay inay ku dhiirigeliyaan iyaga oo la qabanaya wax walba u baahneed. Lee iyo Xiaona sidii u shaqeynayeen habeenkii waxay bilaabeen halkan inay cabitaan ay ku cabaan. Subaxdiina waxaynu aragnaa labadooda in iska soo dhinac tooseen xaaladana ay ku kuun ciyaarayeen. Leen xishoodu dareemayo isagoo niyad iskale alle tan waa ku baasatay waxay ku reebatay malahan. Dibad halkan ay soo wada fadhiisteen waxaana bilaabeen inay sheekaystaan. Leen intuu si raacad kari waayay uu sheegtay jacaylkiisa isagoo kule sanado badan ayaa ku jeclaa ee gurigeyga diyaar moo tahay iyadana markii way aqbashay. Dhan kale waxaynu aragnaa Khan iyo dhakhtarka iyagoo halkan fadhiya. Dhakhtarkana waxa uu weydiiyay Khan sababtoo ilaa hadda uu guursan lahaa atriishadeena maadaama noloshiisii ay qayb weyn ay ka tahay calaashan uu u baahan yahay iyada. Khan ayaa sheegay inuu ka baqay inay ogaato xaqiiqada calaashan xaaladiisa caafimaad kadibna ay ka tagto. Intii wada hadlayeen hadalkii waxa ka soo dhaxgalay Lee wuxuuna sheegay mar dhow inay isguursan doonaan isaga iyo atriishadeena saaxiibadeed. Hadalkan markay maqleen aad ay ula yaabeen waxayna weydiiyeen goorta uu ka soo dhameystay calaashan xiriirkoodii goorta uu bilowday. Markiina waxa uu bilaabay inuu halkan soo yara fadhiisto isaga oo bilow ilaa dhamaad kaga sheekeeyay wax walba. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyo tiimkeeda iyagoo halkan ku shiraya weliba shirkan waxa qayb ka ah koox khubaro ah oo si ooleen shirka kaga qayb galaysay. Balse waqtigii balanta markii la gaaray khubaradiina meetingkii waa ay iska diideen. Atriishadeena aad ayay kaga xumaatay iyadana saaxiibadeed u sheegtay adduunka inay ugu nacabtay dadka la wajiilayaasha ah ee beenta badan. Khan saaxiibadiisna aad ayay u naxeen iyagoo ka baqay atriishadeena deerunta ay ogaato gebaanba xiriirkooda halkaas uu ku soo afjarmi doono. Isla markaana saddexdan saaxiib halkan ay isugu yimaadeen. Dhakhtarkan ninkii Khan wuxuu ku dhiirigeliyay atriishadeena wax walba oo xaqiiqa inuu u sheego. Balse Leen ay hadalkii ka soo dhaxgalay wuxuuna xasuusiyay atriishadeena inay adduunka ugu nacabtay dadka la wajiilayaasha ah ee beenta badan. Khan dhulkii ayaa ku soo yaraaday cariiri zaa'id ayuu dareemayaa. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibteed markiina waxa uu sheegtay inay isguursan rabaan iyada iyo Leen. Atriishadeena hadalkan markay maqshay aad ayay ugu farxday saaxiibteed ayuu u hambalyeysay. Habeenkiina xafladii guurka ayaa halkan lagu diyaariyay. Lee iyo atriishadeena saaxiibadeedna aad ay u faraxsan yihiin. Sidoo kale atriishadeena Faraanti ay la soo baxday iyadoo ninkii Khan ku tiri mi guursanaysaa. Khan fikir ayuu galay wuxuuna ka fikirayaa atriishadeena inuu guursado isagoo xaqiiqda noloshiisa ka qariyay. Markiina waxa uu bilaabay Faraantiga inuu isku laabo. Atriishadeena indhaheeda ilma ayaa soo buuxiyay xaalad nooc kale ayna gashay. Markiina waxa bilowday Faraantiga inay tuurto meeshana isaga soo dhaqaaqdo. Khan sidoo kale xaaladda ayaa ku xun baarkan qamriga ayuu yimid. Sidoo kale halkan waxa joogta tissue xaqiisa ayna soo aaday iyadoo la soo fadhiisanaysa. Khan markuu arkay waxa uu moodabay inay tahay atriishadeena maadaama uu yahay dhowdhow wuxuuna bilaabay wax walba oo noloshiisa ku saabsan inuu kaga sheekeeyo iyadana la'aanteed uusan noolaan karin shumiskeedana uu yahay daawo. Tissue markay wax walba ogaatay waxa bilowday Khan inay soo kaxayso labadooda sii baxayna kor dheer waxa ka aragtay atriishadeena hotelkan ayana keentay. Sidoo kale atriishadeena hotelka ay ka soo daba gashay halkan Tissue ay ku aragtay iyadoo la soo fadhiisatay. Waxaanu sheegtay atriishadeena Khan inuusan weligeeda guursan doonin kaliya uu rabay inuu xiriir ula sameeyo balse xaqiiqdii Han uu guursan doono maadaama shirkadiisa ay xaalad xun ay ku jirto. Han ay tahay qofka kaliya ee shirkadiisa samata bixin karta. Atriishadeena niyad ay soo wajahay. Tissue waxa uu sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay aragtay iyadoo xaaladan oo kale ku jirta. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana Khan markii uu soo toosay dhinaciisa waxa uu ka arkay warqad macsalaameyn ay u qortay atriishadeena. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo raadiyo atriishadeena isagoo wacaya balse telefonkeedii maaha mid la qabanaya wuxuuna u yimid saaxiibadeed. Waxaan u sheegay inay dib ugu laabato gobolkii ay ka timid. Nin dalle madaali Khan waxa uu soo aaday gobolkii wuxuuna dib u soo celiyay atriishadeena. Dibadna waxay yimaadeen xaflad lagu soo bandhigay maalgashigoodii cusub. Khan markuu masraxa soo istaagay dadkii hortooda ayuu guur kaga dalbaday isagoo halkan Faraanti ugu galiyay. Tissue si live ay u aragtay masir waali ayana dareentay iyadoo xaalad kala galaysa. Sidoo kale ninkii Khan waxa uu soo kaxiyay atriishadeena waxayna yimaadeen gurigooda. Halkan ay joogtay Tiantian waxayna aad u soo dhaweysay gurigooda iyadoo uu ku faraxday. Waxaana uu sheegtay labadoodii inay isdareeyalaan. Dibadna Khan wuxuu soo aaday walaalkiisa Philip wuxuuna u sheegay walaashiisa inuu qalad uu ka fahmay aysan u jirin wax walba sidii uu moodo. Markiina waxa uu bilaabay sawirkaani inuu u dhiibo isagoo u sheegay haddii uu rabo xaqiiqda inuu ogaado inuu la xiriiro odayga ka muuqda sawirka. Markiina Philip waxa uu raadiyay odaygii labadoodan waxay ku kulmeen maqaayadani isagoona bilaabay inuu ka waraysto shilka iyo wixii dhacay maalintaasi. Odaygana waxa uu sheegay waqtigaasi walaalkiisii Khan inuu si xun u dhaawacnaa sidaas darteedna ee walaashiisii isaga ee ka hormarisay. Markay damacday isaga inay u soo laabatana qolada gurmadka ayaa celiyay maadaama ay ka baqayeen idin nolosheeda inay halis ay gasho gaarigana waqti walba uu qarxi kare. Philipna xumaan ayuu dareemay maadaama uu qalad fahmay walaashiisa. Markiina xaggeedii ayuu soo aaday si uu kaga raaligeliyo. Markii uu yimid waxa uu sheegay inuu ka xun yahay sida qaldan uu u fahmay. Iidan waa walaashiisii raaligelintii ay ka aqbashay. Markiina laabtii ay gelisay iyadoo u sheegaysa wax walba inay
wanaagsanaan doonaan. Dhanka kale atriishadan iyo saaxiibadeed halkan wuxuu ku sugayay ninkii kaan ahaa si ay u galaan sawirada arooska, balse si lama filaan ah waxaa halkan timid Tishu waxaana u sheegtay atriishadan inay rabto inay la hadasho. Markiina waa ay ka aqbashay iyadoo la soo fadhiisatay. Waxaana u sheegtay atriishadeena inay doqon ay tahay aysan waxba ka ogeyn ninkii kaan ahaa la'aanteeda inuusan noolaan karin calashaan dhunkashadeeda uu u baahan yahay. atriishadan waxa uu sheegtay taasi inaysan macquul ahayn. Tishu intay istaagtay ayuu ku tiri si taxadar ah ugu fikir. Markiina waa ay soo baxday. Durbadiina halkan waxaa soo gaaray kaan iyo saaxiibadii waxayna ka raaligeliyeen daahitaankii ay soo daaheen. Isla markaana atriishadan ninkii kaan ahaa waxay bilaabeen halkaani sawirada arooska inay ku galaan. Dibadda atriishadan iyo saaxiibadeed gurigii ayay soo aadeen. atriishadan halkan ayay bilowday inay fadhiisato iyadoo ka fikiraysa hadaladii Tishu. Waxayna xasuustay markii ugu horeysay ay kulmeen CPR inay u sameysay isagana uu soo kabsaday. Sidoo kale waxay xasuustay isbitaalka inuu ku dhex dhunkaday isagoona u soo bandhigay kontrakti shumis ah. Waxay kaloo xasuustay maalintuu daris ula naqday maalintii ka xigtay inuu u soo bandhigtay xiriir jacayl. waxyaabahani iyo kuwo kale badan markay xasuustana aad ay kaga carootay iyada oo niyadda iskale kaliya daaweyn uun le ku isticmaalayay calashaan si uu kaga bogsado xanuunkiisa. maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadan ninkii kaana arooskooda halkan inuu ka dhacayo. qof walbana aad ayuu u faraxsan yahay marka laga reebo atriishadeena. markiina kaan waxay ku tiri weligaa been ma ii sheegtay. kaana maya ayuu ku jawaabay. markiina atriishadan aad ayuu u carootay waxaana bilowday wax walba oo halkan yaala inay burburiso iyadoo aad u caraysan ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. dhammaan dadkiina indhaha ayaa ka soo haray. kaana wuxuu fahmay atriishadan inay ogaato wax walba oo asaga ku saabsan. faaraxo waa iga talo xaliima haddii su'aal ku weydiiso sida saxda ah ugu jawaab oo riidhi way ogtahay jawaabta keliya afkaaga ka xaqiiqsani. dhanka kale atriishadan guriga markaa timid waxay bilowday inay ilmeyso. waxayna go'aansatay gabaanba inay jirto ninkii kaan ah isagana waa mid mar walba fariimo u soo diraya iyadana fariimihiis waa mid iskana tiraysa. isla markaana ninkii kaan ah waxuu bilaabay atriishadan warqad inuu u soo qoro isagoo uu sheegay wax walba oo ku saabsan xaaladiisa. markiina atriishadan waxay bilowday warqadda inay akhriso waxaana ku qoran xaqiiqdiina labadeena sikadiisa ayaa u kulanay waxaana bilaabay inaan xiriir kula sameeyo si aan u sii noolaado balse markii dambe waxaanu arkay anigoo si tartiiba kuu soo jeclaanayo mana ogeyn goorta arunta kuu sheegi doono. mar walba waxaan ka baqi jiray inaan gebi ahaanba ku waayo. isla markaana atriishada fariintan markay akhrisay qalbi jab ayay dareentay. markiina ninkii kaan ah xaggii atriishadeena ayuu soo aaday wuxuuna bilaabay si qasab ah inuu ku dhunkado. markiina atriishadeena hal arbaxsha ayay ku dhufatay waxaanu sheegtay gebi ahaanba inaysan arki karin agteedana uu ka fogaado. kaana isagoo aad u niijabsan ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. dibadna atriishadeena waxay bilowday mashruucadii maalgelin inay u raadiso. qof walbana waa uu ka soo diiday. ugu dambeynna ninkaana waxa uu sheegay inuu maalgelin doono balse wax kale ay kaga bedelato. atriishadana waa iska diiday meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. ugu dambeynna waxa uu timid ninkii kaan ahaa waxaana ka codsatay in uu maalgeliyo isagana waa uu ka aqbalay balse hal shuruuda ayuu ku xiray inay gurigiisa ay soo degto si wax walbana ay dhunkato iyadana taa bedelkeeda riyadeedii ay rumayso wax lacagana aysan soo celin. atriishadana fikir dheer kadib ugu dambeyn waa ay aqbashay waxaana u soo guurtay gurigiisa. subaxdiina sida heshiiska uu qabo kaan markuu u soo dhawaaday atriishadeena wuxuu arkay inaysan raali keen mana dhunkan. atriishadeena shaqadeedii ay iska soo aaday si lamid ah maalinka labaad maalinka saddexaad kaan maaha mid dhunkanaya atriishadeena. xaaladii waxay sidaa ku socotaba atriishadeena mashruucadii waa uu guulaystay. ninkii kaana atriishadeena waxa uu sheegay xaflad weyn inay dhigtaan si ay ugu dabaaldegaan guushooda balse atriishadeena waxa uu sheegtay asxaabteeda inay la dabaaldegi doonto asagana uusan ka mid ahayn. kaana qalbadii ayaa jabtay atriishadeena waa ay soo baxday. halkaana waxay kula kulantay kaan saaxiibkii wuxuuna ka codsaday inay iska cafiso kaan dibna ay u jeclaato balse atriishadeena ayaa u sheegtay taasi inaysan macquul ahayn weligeedana aysan cafin doonin. xariifkaan wuxuu sheegay kaan in uu jiran yahay iyada keliyana ay badbaadin karto. markiina ninkii kaan ayuu gacantii ka soo qabtay. atriishadeena waxa uu sheegtay inaysan ahayn howl iyada u taalo haddii uu doonana hadda uu dhinto. xaliimo qalbi adkida. kaana markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. dibadna wuxuu soo aaday walaalkiisi Philip isagoona u sheegay garidiisa inuu soo dhowdahay wuxuuna kala dardaarmay shirkadda si wanaagsan inuu u maamulo sidoo kalena uu ilaaliyo walaashiisa. dhanka kale atriishadeena guriga markay ku soo laabatay halkaana wuxuu ku aragtay warqad macsalaameyn ah oo u dhaafay ninkii kaan ahaa wuxuuna u sheegay tani inay tahay doorashadii ugu adkeed uu doortay noloshiisa. iyadina waxay bilowday inay iska ilmeyso. maalintii xigtana shaqada iyadoo joogto waxa uu yimid dhakhtarkaani wuxuuna bilaabay inuu canaantay atriishadeena isagoo ku leh kaan daraadaadii wax walba ayuu u sameeyey balse malid indha waxaasi ku aragto waa ku baryayaa adiga keliya saaxiibkay badbaadi karee badbaadi ma arki karo isagoo si xun u dhimanaya saaxiibkay. atriishadeena markii waxay weydiisay waxa ku dhacay wuxuuna u sheegay xaaladiisii inay aad u liidato haddana isbitaalka uu ku jiro. markiina atriishadeena waxay bilowday inay u soo cararto xagga iyo isbitaalka. halkaana waxay ku aragtay xaalad xun oo inay bilowday iyadoo barooranaysa. tiyaantiyaana waa mid dejinaysa. dibadna waxay soo aaday dhakhtarkaani iyadoo ka codsanaysa inay dhunkato kaan si u soo kabto balse dhakhtarkaan ayaa u sheegay inay soo daahday haddana aysan waxba taraynin. atriishadana halkan markay maqashan aad ayay u niijabtay iyadoo ilmeynaysa ayna soo aaday xagga iyo kaan. markii uu soo mirsadana waxa uu weydiiyey miyay cafisay. durbadiina dhunkasho ayay ku boobtay iyadoo leh waad caafimaadi doontaa balse kaan ayaa u sheegay dalka dibadiisa caafimaad inuu aadi doono weliba toddobaad kadib. atriishadana kulaha 7 maalmood wayba naga badan tahay safar dalxiisa aadayna sawiro xasuusaa soo galayna si aan u heshado maalmaha ay iga maqan tahay. dibadna habeenkii waxaynu aragnaa labadooda iyagoo halkaani jooga. kaana atriishadana waxa uu ku yiri ma aqbalaysaa inaan ku guursado. atriishadana intay qosho kulaha maxaa ku diidaa. markiina faraantigaani ayuu u geliyey. maalinta xigtana atriishadana waxay soo aaday isbitaalkaani si ay ula kulantay ninkii kaan ahaa balse maba joogaba waa hore ayuu ka tagay warqadan ayuuna u reebay. atriishadana waxay bilowday warqadan inay akhriso waxaanu ku qoran markii ugu
horreysay aan kula kulmay waxaan bilaabay in aan ku dareemo haddii aan soo laaban waayo waa inaad i ilowdaa sidii inaanan weligay kula kulmin oo kale calaashaan inaanan is arkin. Atriishadan markay akhriso warqadan waxay bilowday inay iska ilmayso iyada oo leh weligay kuma ilaabi doono. 6 bilood kadibna waxaynu aragnaa Atriishadan iyadoo halkan joogto waana mid mar walba fariimo u dirta ninkii kaan ahaa balse ma jirto cid ka soo jawaabaysa fariimahani. Ninkii ka sugaysa fariimahan mar hore ayuu dhintay. Dhammaadka taxanayn waxaynu aragnaa Atriishadan iyadoo ka qowmeynayso kaan inuu isku dayo inuu wax uu fahamsiiyo dhowr jeer balse ay fahmi weyso xaaladiisa. Ugu dambeyn markii ay fahamtay waa mar ay xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen aysan waxba u qaban karin taasoo keentay gebi ahaanba inuu meesha uu ka baxo. Waxa ina leedahay dardaarankii ugu dambeeyay uu kaan igaaga taga waxa uu ahaa inaa ilaawo balse weligay ma ilaabi doono xasuusihiisana baaqi ay ku ahaan doonaan nolosheeda. Goobtan ayayna timid iyadoo bilowday inay dib u xasuusato xasuusihii wacnaa ay soo wada qaateen labadooda. Markiina kaan ay halkan ka soo muuqday aad ayayna u faraxday waxaanu ku dhawaatay in ay dhacdo. Nasiib wanaagna ninkii kaan ayaa qabtay weliba isagoo dhunkanaya balse waxa badaha laga qaadayaa waxaana idil in ay yihiin imagination ee iyada suuraysanayso. Kaana uusan halkan joogin iyadana waxa ku dhacay qalqal maskaxiyan ah. Haddaba gabagabada taxano waxa idin leeyahay marnaba qaadan go'aan noloshaada dambe aad ka shalaayi doonto. Nolosha casharka barta seasonkeena halkan ayuu ku dhamaaday. Waxay noo balana seasonkeena xiga waxaad kaga tagaysaa nabadgelyo. Bye bye.